have no right to infringe the basic human rights of everyone, even the criminal, with the infliction of torture. So, if you say God has said we should amputate the hand of the thief, that is a clear example of how certain commands in Islam are against human rights and therefore not compatible with modern human rights thinking. And I stand in front of everyone today with full confidence that this claim will not be refuted. Liberalism can and has and is capable of producing death penalty outcomes for non-allegiance to the state, for example. Hudud, the laws, barbaric, outdated, dysfunctional laws, which is a genetic fallacy, by the way. And you should know as a philosopher that presenting cases like this is weak. Then he mentioned democracy, which is even it's even older than Prophet Muhammad. So it's even more outdated, so it should be even more wrong in your understanding. But then, here's what I'm saying to you. The point is this. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. I welcome all of you with Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan ahay Fahad Qureyshi. Waxaan mas'uul ka ahay doodan xisaha badan ee maanta halkan ka dhacaysa. Doodaas oo ciwaankeedu yahay Islaamku ma wuxuu u baahan yahay in la casriyeeyo oo xuduudahan faraha badan loo dejiyo laga daayo oo qofka xorriyad buuxda la siiyo si uu wuxuu doono u sameeyo. Gaar ahaana waxaanu ka hadlaynaa dhaqamada uu Islaamku u leeyahay. Islaamkuse ma u baahan yahay in la cusboonaysiiyo oo wax laga bedelo? Islaamkuse miyuu ku habboon yahay qarnigan 20-aad aynu ku jirro? Islaamkuse ma ku habboon yahay wadamada reer galbeedka ah aynu ku noolahay siday wax u qiimeeyaan iyo waxyaabaha ay qadariyaan? Islaamku miyuu la jaanqaadayaa? Waxyaabahaas oo dhan ayuu mowduucanina maanta ku saabsan yahay. Haddaba su'aal baa meesha taalla oo odhanaysa mowduucan in maanta aynu sidan uga wada hadalno muxuu muhiim u yahay. Haddaba haddaan idin yar sheego sababtuu mowduucanina maanta muhiimka u yahay waxaa weeye, siyaasaddii caalamka ayaa maanta arrintan salka ku haysa oo ku salaysan. Waayo waxaanu mar walba arkaynaa arrimo siyaasadaysan oo mar walba imanaya, afkaarahaasoo maalin walba inagu soo kordhinaya in Islaamkii wax laga bedelo oo Islaamku sidanu yahay wax laga bedelo. Taasay ku saleynayaan oo ay leeyihiin Islaamku waqtigan la joogo bulshada reer galbeedka ah lama jaanqaadi karayo. Haddaba bal arrintan ayay maanta doodeennu ay diiradda saaraysaa. Doodeennina caawa waxay u dhaxaynaysaa Dr. Laris Kuula iyo Maxamed Xijaab. Haddaba bal haddaan idin baro oon wax idinka sheego Dr. Laris Kuula oo marka hore hadli doona. Dr. Kuula waa filosofar, waxauna doctorate ka qaaday filosofiga, waxauna hadda professor ka yahay Oslo Metropolitan University. Intii u dhaxaysay 2000 ilaa 2005 waxa uu xoghaye guud ka ahaa Norwegian Humanist Association. Dr. Kuula waxa uu caan ku noqday markii uu sheegay 1977-kii oo ahayd markii uu ku biiray DFLP Group oo ah gruub u dooda xorriyadda Falastiin. Kuulana waxaa lagu xidhay Beyruud oo Lubnaan ku taala, qarax dhaxay oo Israa'iil la beegsanayay awgeed muddo 6 biloodna uu xidhnaa, isagoo lagu eedeenay inuu qaraxa la kulahaa. Dr. Kuula waxa uu ku taagan yahay ilaa hadda mabda'a ah pro-Palestinian. Dr. Kuulana waxa uu ka mid yahay dadyooga u dooda qadiyadda Falastiin. Dr. Kuulana intaan anagu ka aqaano aragtidiisa uu ka aaminsan yahay Islaamka iyo Muslimiinta waa aragti dhexdhexaad ah, kamana mid aha shakhsiyaadka Islaamka beenta ka faafiya. Intaan ka aqaanana kamid ma aha ashkhaasta faafisa Islaam nacaybka. Marka maadaama sidaa tahay, xushmad weyn ayaan u haynaa Dr. Laris Kuula, inkastoo haddana aragtiyaha qaar uu aaminsan yahay aanan ku raacsanayn. Sidoo kale bidixda waxaa fadhiya Maxamed Xijaab, waxauna caan ku yahay doodaha uu galo, khaasatan doodahaasoo YouTube-ka aad looga daawado. Sidoo kale fagaarooyinka waaweyn ee London la isugu yimaadana caan buu ka yahay, dadyo aad u badanna waa uu la dooday, wadamo badan adduunka ka mid ahna wuu tagay.
toodiisa ugu badanna waxa uu la galaa tadyooga akadeemiga ah ee wax bartay. Maxamed Xajaab digriiga waxa uu ka qaaday siyaasadda, master'sna waxa uu ka diyaariyay taariikhda, waxa uuna ka baxay Queen Mary University. Sidoo kale wuxuu master labaad ka qaaday tacaalinta Islaamka, waxa uuna bixiyaa koorsooyin ku saabsan bini'aadantinimada iyo luuqadaha, waxa uuna haystaa ijaasooyin badan oo loogu ogolaanayo inuu wax jeediyo. Maxamed Xajaab siminaarada Islaamiga ah ee uu soo qaatay waxaa ka mid ah macadka Shanqiidi. Maxamed Xajaab isla waqtigan waxa uu wadaa postgraduate kale oo dheeraad ah oo uu ku qaadanayo Applied Theology, oo ah qofkii uu baranayo kutubta diimaha sida Qur'aankii, Bible-kii iyo diimihii kale kutubtooda uu qofku u baranayo. Haddaba doodda waxay noqon doontaa marka ugu horreysa qof walbaaba 20 daqiiqo soo bandhigi doonaa waxa uu wato iyo kiiskiisa. Waxaana ka horreyn doonaa hadalka Dr. Larry Schooley, waxaana ku sii xigi doonaa Maxamed Xajaab oo isaguna 20 daqiiqo kale qaadan doona. Intaas kadibna waxaynu qaadan doonaa haddana 10 daqiiqo oo ay isugu jawaabayaan. Intaas kadibna waxaynu ugu sii xigi doonaa in labada doodaya ay toos u wada hadlaan oo su'aalaha toos isku weydiiyaan ay isuna jawaabaan. intaas kadibna dhageystayaasha ayaa iyaguna su'aalaha weydiin doona. Haddana aynu soo dhaweyno Dr. Laris. I would request Dr. Lars to come to the microphone and begin his presentation. Thank you. Thank you very much for the invitation. Aad ayaad ugu mahadsantihiin casuumaddiinaad halkan igu soo casuumteen. Waxaan u arkaa mid midho dhal ah inaynu dood sidan oo kale ah inu ya wada yeelanno. Arrinta aynu maanta ka doodaynaana waxa weeye dhaqamada Islaamku ma waxay u baahan yihiin in la cusboonaysiiyo? Si kooban jawaabtuna waa haa. Marka ani hadda 20 daqiiqo yeestaa oo keliya unbaa ku filan, haddana waan iska fadhiisan karayaa waayo waxaa waqti baahan u baahan qofka iga soo horjeeda oo isagaa looga baahan yahay inuu noo caddeeyo sababta uusan Islaamku ugu baahnayn in la cusboonaysiiyo. Si kastaba ha ahaatee, doodani se inoogu noqoto dood micno leh, bal jawaabta yare kooban aan bixiyey bal aan waxyaabaha qaar aan ku sababeeyo ama dhowr sababood aan idiin sheego. Laakiin marka ugu horreysa waxaan odhan karayaa dhaqamada Islaamka laftooda waxaa ku jira sharciyo inoo ogolaanaya Islaamka inaynu cusboonaysiino. Sharcigaasoo waqtiyadii hore ee tegan lasoo isticmaalay. Arintana waxaa qaba Islaamku marka uu doonayo inuu shay micno saaro waxaa jira 2 qaab oo wax loo micneeyo. Qaabkaasina waxaa weeye ijtihaad oo uu sii xoojinayo maslaxa. Laakiin micnaha ay saareen Islaamnet oo ah hay'addii hadda doodeenu soo qaban qaabisay, qaabkii waxu micneeyeen si fiican uma hubo. Laakiin qofkan ila doodi doona ama qofkan ila doodaya in qadarinayo aragtidiisa uu ka aaminsan yahay Islaamka iyo dhaqamada Islaamku ma aha aragtida keliya ee isagu aaminsan yahay ee Islaamka laga aaminsan yahay, iyo weliba Islaamka sida uu fahamsan yahay, iyo weliba hay'addii doodana caawa soo qaban qaabisay ee Islaamnet siday labadooduba iyo inta raacsanaba ay Islaamka ay u fahamsan yihiin marka la eego. Aragtidoodaas waxaa ku raacsan oo ku waafaqsan qayb yar oo kooban oo muslimiinta ka mid ah. Haddaba intaanan aanan gelin doodahayga aan ku doodayo oo ee ah in Islaamka la cusboonaysiiyo intaana u gelin ka hor, bal 2 qodob aan ka dhaho Islaamku waxa uu yahay iyo dhaqamada Islaamku waxa ay yihiin. Inkastoo horta Islaamku waxa uu yahay aanan wax badan ka sheegi karin, laakiin haddaan soo koobo, Islaamku waa diin dadka muslimiintuna ay aaminsan yihiin. Haddana qofka muslimkii hadduu mar yidhaahdo muslim baan ahay, waxyaabaha qaar haddana ma aamini karayo oo xayndaab ayuu ku jiraa, wax walbana xor uma aha. Islaam sidoo kale waxaa la odhan karaa dhaqan. Islaamku sidoo kale waa ilbaxnimo muddo 14 qarniya soo jirtay. Haddaba 3 shay aan soo sheegay in Islaamku ku soo qeexay oo ah Islaamku inuu diin yahay, sidoo kale Islaamku inuu dhaqan yahay, sidoo kale Islaamku inuu yahay ilbaxnimo. 3 shay aan hadda Islaamka ku qeexay iyaga laftoodu ayaga iska hor imanaya. Bal qodobka hore aan ku horreeyo oo ah Islaamku inuu yahay diin. Diinna waxaa la yidhaahdaa shaygu markuu ka kooban yahay waxyaabo la raacayo
diintuna waxyaabaha ay ka sheekeyso waxaa ka mid ah sidii wax walba adduunka yaalla maanta uu ku yimid, iyo sidoo kale waxay ka warantaa sida adduunyadan ay u shaqaynayso, iyo waxaa kale inoo sheegtaa waxyaabaha inu naqaano sidaynu u naqaano ama waxyaabahan sidaynu ku garanay. Aqliga waxay u fahmayay buu ka wadaa. Sidoo kale waxay ka sheekeysaa diintu anshaxaad, waxyaaba anshax ah iyo xeerar, iyo ugu dambeyntii waxay leedahay waxyaabo lagu dhaqmayo. Islaamkuna waxa uu yidhaahdaa adduunkan Ilaahay waxa uu ka abuuray meel waxba la'aana ama meelaan waxba ka jirin ayuu markii hore adduunka ka bilaabay. Wuxuu kaloo islaamku inoo sheegaa Ilaahay inuu adduunkan maamulayo, shay walbo maanta adduunka yaalana sababtiisa inuu isagu lahaa oo uu sababay. Inkastoo qaabku Ilaahay u maamulo uu badanaa sayniska inoo caddeeyo, laakiin diintu si qoto dheer uma sii sheegto. Sidoo kale epistemolojiga oo ah aragtida ku saabsan cilmiga, islaamku wuxuu aaminsan yahay oo uu dhahaa aqoonta waxaynu ku helaa ama inoo soo martaa waxyiga. Sidoo kale haddana sayniska wax aqoonta ku saabsan wuu sheegaa, laakiin haddana isha ugu muhiimsan ee aqoon ay ka soo bilaabato asalkeedu waa islaamka, waa aragtidu islaamku qabee. Anshaxa sidoo kale islaamku markuu ka hadlayo waxa uu yidhaahdaa xeerarka u yaalla nolosha wanaagsan. Dhammaan xeerarkaas waxaa daboosha shareecada, oo wax walbo anshax ku saabsan shareecada inoo sheegta. Sidoo kale dhaqamada islaamka markaan u nimaadno, xiriirka qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya waxaa la yidhaahdaa cibaadaad, kaasoo dadka muslimiinta ay sameeyaan badanaa waana dhaqankooda. Haddaba qaybaha aan hadda soo sheegay ee islaamku uu ku dhisan yahay, waxaa jira qaabka loo fahmayaa intanan hadda aan soo sheegay islaamka laftiisa uu ku kala qaybsan yahay, gaar ahaan haddaad dib ugu noqoto taariikhda islaamka. Tusaale ahaan, qaar ka mid ah waxa ay yidhaahdaan, ama dad qaarka muslimiinta ah oo diinta islaamka haysta waxa ay yidhaahdaan, adduunkan lama abuurin, weligiina wuu jirayaa, waxa uuna u jirayaa sida Ilaahayba weligii u jirayo oo kale. Qayb kaloo muslimiinta ka mid ahna waxa ay yidhaahdaan bani aadamku waxa uu leeyahay xorriyad, maadaama markaa xorriyadda leeyahay isaga ikhtiyaar u leh inuu wax wanaagsan iyo wax xunba sameeyo. Sidoo kale qayb kale ayaa waxay yidhaahdaan waxyiga sida qur-aanka looga helayo, ama waxyiga qaybta la xidhiidha qur-aanka iyo sunnada looma fahmi karayo erayda qur-aanka iyo sunnada ku qoran si toosa sida ay yihiin looma fahmi karayo, laakiinse waxaan u baahannahay inaan ogaano micnaha qarsoon ee erigani uu leeyahay, iyo sidoo kale micnaha qarsoon ee qur-aanku uu sheegayo. Micnaha markaan fahannana waa inaan u fasiraa qaab la fahmi karayo. Qayb kaloo muslimiinta ka midna waxa ay yidhaahdaan haddana eriga qur-aanka ku jira sidaa uu yahay waa inaynu u soo qaadanaa, waa inaynaanna isku dayin inaynu fahanno erigan micnaha ka hooseeya. Oo waxay yidhaahdaan inay tusaale u soo qaataan qur-aanku marka uu leeyahay Ilaahay wuu fadhiyaa, waxa ay yidhaahdaan aayaddaas markay saa u hadlayso sidaasaan u fahmaynaa, laakiin fadhigaasi ka bini aadamku wuu ka duwan yahay, waxayna leeyihiin eriyadan oo kale, waa in kayfa laga daayaa ama waa in sidee laga daayaa. Laakiin suufidu arrintan kuma waafaqsana oo qaab kale wax u fasiraan. Haddana muslimiinta haddaad eegto, dariiqada suufiyadu waa qaybta ugu weyn muslimiinta marka la eego wadamada muslimiinta ah. Sidoo kale muslimiin badani maanta waxay isku laaqaan waxyaabuhu islaamku uu aaminsan yahay u qadiriyo iyo islaamka. Haddana iyagoo waxay isku laaqaya waxay aaminsan yihiin inay muslim wanaagsan ay yihiin, wax walbay sameynayaan oo ay raacayaan waxay yidhaahdaan wuxuu Ilaahay iqadiray baan raacayaa. Sidoo kale qayb kaloo muslimiinta ka mid ahi waxay u haystaan, waxay aaminsan yihiin inuu yahay wuxuu Ilaahay u sii qadaray sida qur-aanka iyo sunnadaba lagu sheegay. Laakiin haddana marka la eego waxaanu Ilaahay sii qadaray, xataa culimo badan oo muslimiinta ahi waxay u baahdaan qaab loo fasiro, fasiraadaas iyagoo ku saleynaya qur-aanka, sunnada, ijtihaadka iyo ijtimaaca. Haddana sidaasay tahay, qaabka loo fasiro ma jiro hal qaab oo la isku wada raacay. Xataa waxyaabaha kale islaamka mabaadi'da u ah marka la doonayo in la sharaxo oo fasiraad laga bixiyo, islaamku waxa uu leeyahay qaab kala duwan oo wax u fasiro, oo islaamku hadda waxaa naqaanaa inuu leeyahay
أفر مذهب أو ذا كردوين أي وحيابها ووين الشريعة ضع أفسرة كارهان إسلام كسنجة أه وحولي هاي أفر مذهب إنك استي سدوا كلا أي شرين إسكت هي كلا أو يجون فهم كإسلام كشريعة شري تد كام مسلمين تأهينا مر والبوي كردوينين إلا ما أنت نوي كردوينين تاريخ ذي هرنا مر والبوي سو كردوينين حتى ما أنت عدم فيرنو سنة إسلام كأي قابك وحفصيره هي إسلام كشيعة جهي قابك وحفصيره ويكردوينين مركز سؤال بنسوي ديننا وواحد عننا ميجرا واحد لما أنت كود سمينين مركز لجرة عشان تطير إسلام كا حتى با أنا وهدان أنا يو نك ده بحسن هاي أو أنا هاي علم بارة شقة ذي ذم ماها إنهم قاميو أما أنجو أنك جارو فسرة ذي با صح أما مد كريه صح ذي هواتي أنا وحبيك ما خصيان أرنت أساسا مسلمين تقطلع أنا يو ككذوضان مستر حجارنك ما أندعون كريو إن أمتليو طريقة الصح ضح إسلام كمتليسة ما دام قيبة كلو فربون إسلام كميدها إيجيران أنا قو مركا حديا أنا هاي علم باري وحا أندي رد ساريا وحا أنا أوران كريا وحا جرى وحيابها قار علم هذا إسلام كا لغو وافق كريو إيو وحيابها فربون أو أباهان إن لبدلو تصالي أحان ميدب كلا سوقة علمي ياقونتا لغو هايو سيدا وحيابها أقونتا سينيس كا أه أي ميش لغا ساريو markay ka soo horjeedsato waxyiga iyo sidoo kale islaamka dhexdiisu xataa gruubkii aan aragtidooda lagu waafaqsaneen waa la midabta koora salaahano kale dadka shiicada ah iyo ahmadiyada xataa sunniga islaamka ah kuwa la midabta koora waxa kamida mu'tasilada qulyahaas lamana aqbalo lamana xushmeeyo sidoo kale midab takoorka dumarka lagu hayo waa in la bedelaa sida aynu hadda halkan ku aragno dumarkii xagga dambe la fariisiyay tabaan faquuqna qaso kale ehna wax fiican maaha mana aha in la dhaho waan kala saaray hadana way siman yihiin waayo taariikhda ma aysan soo marin tusaale ah dadkan waanu kala saaray wayna siman yihiin in la dhaho tabaan marka laga reebo apartheidkii ama dadkii aaminsanaa sarreynta cadeenka ee South Africa ka jiray oo kala un kuwaasoo aaminsanaa inaysan sinnayn cadaanka iyo madowgu marka in la kala saaro raggii iyo dumarkii labada jinsi mid ka mid ah ayaa wuxuu dareemayaa cuqutad sidoo kale islaamka waxaan ku arkaynaa dumarka in dharka lagu sii adkeeyo iyo sidoo kale in lagu cadaadinayo dabeecadooda iyo xataa in lagu kontaroolayo waxbarashadooda iyo waxa ay doonayaan inay bartaan waxaasoo dhan islaamkeenu ku arkaynaa waxa uuna kula taliyaa dumarka waxyaabaha ku habboon inay bartaan sidoo kale islaamku wuxuu midab kala sooc uu ku hayaa dadka aan muslimka ahayn ee gaalada ah xuquuq isku mid ahna ma siiyo dadka islaamka ah iyo dadkan islaamka ahayn sidoo kale islaamku wuxuu midab takoor ku hayaa dadyooga adduunka aadka ugu yar ee galmada qaab kale u sameeya dadka noocaana islaamku waxa uu ku xukumaa in la dilo weliba haddana saasay tahay wadamada intooda ugu faraha badan dadka noocaas ah waa la eryaa waa la iska saaraa waxaana loo muujiyaa inaysan iyagaba ka mid ahayn marka hadda dhammaan waxa aan soo sheegay oo dhan haddii la bedelo dadka muslimiinta ahi waxay u tallaabsan lahaayeen oo ay gaari lahaayeen xorriyad aada u weyn iyo sinaan taasina waa waxaan u doodayo anigu ee aan u aqaano cusboonaysiinta sidoo kale anu marka aan taageersanahay in islaamka la casriyeeyo oo la bedelo kama wado oo kama hadlayo in islaamka lagu bedelo siyaasadda liberalismka la yidhaahdo anuse waxaan ka hadlayaa in wax la cusboonaysiiyo liberalized sida uu dhishinirigu uu ku qeexayo oo waxa uu leeyahay liberalized waxa weeye in shay laga dhigo sida sharciga ama siyaasad ama diin mid aan aad u adkayn oo la khafiifiyey ama qofka inuu xor noqdo sidoo kale dhishinirig haddaad fiiriso eriga liberalism waxa uu ku qeexayaa
qofka liberalka ahi waa qof doonaya inuu fahmo dhaqanka iyo dabeecadaha qofka kale, kuna qadarinaya dabeecadiisaas uu leeyahay. Sidoo kale qofka liberaalka ahi waa qof doonaya oo u ogolaanaya waxyaabo badan oo siyaasadda, ganacsiga iyo xorriyadda ku saabsan in wax laga bedelo. Markaas intaas ayaan ku soo koobi karaa qofka liberaalka ah ee aqbalaya dadyow ka fikir duwan, doonayana in wax walba la fududeeyo oo wax walba sharciyada aad adag laga daayo, xorriyad buuxdana la siiyo qofka. Haddaba aragtidan lafteeda waxaa taageeraya qaabab kala duwan oo islaamku uu wax u fasirto. Tusaale ahaan, mabda'a wax lagu fasiro oo la yidhaahdo ijtihaad, ijtihaadkaas oo uu xoojinayo principalka kale ee la yidhaahdo maslaxa, ayaa waxay asal u yihiin qaabka wax loo fasirayo in la bedeli karayo. Inkastoo arrintani caalamka islaamku yar tahay, inkastoo ijtihaadku uu badanaa ku kooban yahay qiyaaska, horta haddaan halka ka yar dhex galo, Dr. Guule saddexdan principle kulba isku celcelinayo, dabcan maana yar kala fahmin. Marka bal qofkii si fiican u kala fahamsan qaybta commentiga ayaa nagu soo qoro saddexdan principle: ijtihaadka, qiyaaska iyo maslaxa. Bal saddexda principle waxa ay kala yihiin meelaha loo isticmaalo, waqtiga la isticmaalo, sababaha loo isticmaalo, waxyaabaha loo isticmaalo, isagoo tusaale raacinayo. Bal qofkii yar fahamsani oo si fiican u kala dhigdhigi karaya qaybta commentiga ay nagu soo qoro dhammaantii kulli weyn ka wadafaysan doonaa. Dabcana doodaha sidan oo kale marka la gelayo dooda kasokoodana waxaan rabnaa inaan waxyaaba fara badan aynu ka faa'iidno. Marka bal yaanaan ku koobnaanin uun inta lagu doodayo si aynu intaa kalena wax uga sii faydaysano qofkii garanaya ee noo sharixi karaya. Bal qaybta commentiga ay nagu soo sharaxo Dr. Guule marka waxa uu yidhi saddexdaa principle aan sheegay ayaa islaamka waxay u ogolaanayaan islaamka in wax laga bedeli karayo oo uu markaa la janqaadi karayo adduunkan cusub. Adduunkaas cusub ay ka mid yihiin sayniska cusub iyo weliba xuquuqul insaanka. Marka hadda dadka muslimiinta abay u taalaa inay go'aansadaan sidii iyo qaabka ay u noolaan lahaayeen, arrintanina waa waxyaabaha uu liberalismku ama aragtisan doonaysa in wax walba la fududeeyaa, bini'aadamkan xor laga dhigaa, waa waxyaabaha u qiimeeyo. Tusaale ahaan xuquuqul insaanka oo kale, waayo waa xuquuqu qof kasta iska leeyahay, waana xuquuq aad leedahay inaad wax aad doonayso aad go'aansato. Sidaa darteed, maadaama ay habboon tahay inaan isbedeladan sameyno, waxaan rajaynayaa uuna ku doodayaa in liberalizationku ay wacan tahay, waana arrinta keliya inoo ogolaanaysa in dhammaan dadku sharaf isku wada mid ah ku noolaadaan, waana arrinta qof walbo bini aadam ah qiimihiisa siinaysa, waana arrinta kor u sii qaadaysa xuquuqul insaanka. Arrintaas iyaduna dabada ku sii haysa, ku sii dhegan dimuqraadiyadda. Marka in islaamkii loo fasiro qaab dhammaan bini aadamka oo dhan qadarin iyo sharaf isku wada mid ah siinaysa, sidoo kale xuquuqul insaan isku wada mid ah sameynaysa siinaysa, sidoo kale dimuqraadiyad dadka oo dhan wada siinaysa, ayaan odhan lahaa waa islaamka aan u baahannahay inaan casriyeyno, oon xuduudaha iyo sharciyada faraha badan aan ka yareyno. Arrintaana maadaamaan helayno mabaadi islaamka ku dhisan oo inoo ogolaanaysa oo ijtihaadkii iyo maslaxadiiba ay ka mid yihiin, waa in la sameeyaa. Haddii aynu islaamka markaa aynu liberal ka dhigno oo aynu qaanuunadiisa aad adag wada fudaydinno, waxaynu arkaynaa oo aynu arki doonaa hoosu dhac ku yimaada faquuqa lagu hayo jinsiyada, iyo si weyn loogu dulqaato kala duwanaanshaha ka dhex jira jaaliyadaha muslimiinta ah dhexdooda, iyo in la aqbalo dadka aan muslimka ahayn ee gaalada ah oo ay ku jiraan dadyowa kala diimaha ahi inay isguursan karaan, iyo inuu qofku diintiisa xor u ahaado oo uu diintiisa markuu doono bedeli karaayo isaga oon ka cabsanaynin in bulshada ay cunaqabateyn saarto, iyo in la aqbalo dadka isku jinsiga ah inay isku galmoodaan, iyo in la aqbalo waxyaabaha dadka qaar ay u arkaan inay macsi tahay. Qof walbana waa inuu diintiisa xor u ahaadaa. Qofka muslimkaana waa in loo ogolaadaa qaab walba uu doonayo inuu u noolaado, inuu u noolaan karayo.
dadyooga islaamka ku ad-adagina waa inaysan ku khasbin dadyooga kale inay sidoo kale noqdaan. Tanina waa sababtaan u doonayo qofka inuu xushmeeyo xaq uu qofka kale uu iska leeyahay ama xaq uu qofka kale muslimka uu leeyahay. Qof walboo muslim ah ama qof walboon muslim ahayna waa in uu noolaadaa qaabka uu doonayo. To live their lives as they wish. Thank you. Thank you, Dr. Lash, for your presentation. So we will now have the introduction of Muhammad Hijab. So you may come to the podium, please. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Can you guys hear me? This is a bit low. Shall I bring it up a bit? Is this better? Is it better or is it too loud? All right. Well, thank you very much, Dr. Gul, for Dr. Gul, inkastoo hadalka hadda jeedisay uu ka dhexdhexaadsanaa hadalladii aan hore aan kugu arki jiray eed u jeedin jirtay, sidaa darteed bal marka hore aan ku bilaabo qeexitaanka ereyada. Marka horta qeexitaankii hadda uu soo qaatay Dr. Gule waxauu sheegay inuu dictionary ka soo qaatay. Horta sidoo kale hadda waxaad ogaataan qeexitaanada ay sameeyaan dictionary-yadu badanaa waxaa saameeya fikradda uu qofka dictionary-ga qoray uu aaminsan yahay. Marka dhammaan hadda dictionary-yada haddaad wada eegtaan, qeexitaan walba oo dictionary-gu uu sameeyo waxaa saameyn togan ku leh siyaasadda markaa jirta iyo bulshada markaa jirta qaabkay wax u eegaan ayaa wax u qiimeeyaan. Haddaba bal si aynu arrintaa uga fogaano inuu qofku uu hal dhinac u janjeersamo oo haddaad hal dictionary-gu wax ka soo qaato, qofkaas aragtidiisii siyaasaddii ku xeereed iyo bulshadii uu ku dhex noolaa ayaa saameynaysa qaabku ereyga u qeexayo. Haddaba bal arrintaas aan uga weeqanno waxaanu ku khasbanahay inaynu laba dhinacba wax ka soo qaadano. Waxaanu markaa soo qaadanaynaa qarnigii 16-aad wixii ka horreeyey, waqtigaasoo ahayd markii ay liberalism-ku ay soo shacbaxaysay ay soo baxaysay, ama fikraddan in wax la fududeeya qaanuunada la fududeeya ay soo baxaysay ay ahayd. Bal halkaasna waxaanu ka raadin doonaa qeexitaano ay markaas wax ku qeexi jireen. Marka hadda Dr. Gule waxa uu soo qaatay oo uu ka hadlayay human rights-ka ama xuquuqul insaanka, dabcan taariikhdana waxaanu ognahay xuquuqul insaanka inuu yimaado wixii sababayba waxa uu ahaa liberalism-ka, oo liberalism-ka dartii ayay ku timid xuquuqul insaanku. Sidaa darteed aragtidan liberalism-ka aynu caawa ka hadlaynaa waa in bulshada xor laga dhigaa, ama waa aragtida sheegaysa in bulshada xadhkaha laga furo wax walba loo fasaxo. Dabcan waana falsafad siyaasadeed taasoo markii ugu horreysay uu soo saaray dadka qaar waxay dhahaan John Locke buu ahaa, dadka qaar waxay ku doodaan inuu ahaa Thomas Hobbes. Marxalada kala duwan way soo maraysay ilaa maanta ay halkan marayso. Haddaba qeexitaanka aan rabo inaan saaro liberalism-ka waa qeexitaan falsafiyadeed. Dabcan taasoon u malaynaya inuu Dr. Gule ila fahmi doono, waayo isagaaba filosofar ah. Sidoo kale dhaqamada islaamka, dabcan Dr. Gule waan ku waafaqsanahay, dhaqamada islaamka ma jirto si qof khaasa oo keligii koota ku haysta. Tusaale ahaan madhabka xambaliga haddii aan raaqo ma odhan karayo madhabkaygu keliya unbaa saxa ma odhan karayo. Sidoo kale muctasilada waanu aqbalaa inay ka mid yihiin qayb ka mid a ijmaaca. Xataa arrintaa waxaa sheegay Ibnu Taymiya, marka qofka muslimka ahi hadduu madhab raacsan yahay ma odhan karayo madhabkaygu keliya unbaa saxa ma odhan karayo. Qodobka labaad aan rabo Dr. Gule inaan weydiiyo waxaa weeye, horta intaynaan odhanin xagga liberalism-ka aynu u kacno oo islaamka aynu mid liberaal aynu ka dhigno intaynaan odhanin ka hor, su-aashu waxaa weeye horta ma caddayn karaa liberalism-ku inuu horta yahay inuu yahay wax run ah? Horta ma la caddayn karaya? Weliba John Locke oo ahaa aabihii aasaasay liberalism-ka ayaa buug uu qoray, buuggaas oo uu ka hadlayay moraalitiga ama shayga lagu kala saaro waxa saxan iyo waxa khaldan. Waxa uuna yidhi waxa saxan iyo waxa khaldan waa wax loo soo dirandirin karayo sida mathematicsko kale loo caddayn karayo loo soo dirandirin karayo. Professor waxa uu leeyahay waxyaabaha moraalitiga ah ee ku dhisan anshaxa qofka ee waxaan inuu sax yahay iyo waxaan inuu khalid yahay lagu kala garan karayo, shaygaas
runnimadiisa waxaa loo caddayn karaa buu ku leeyahay sida waxyaabaha scientifica ah loo caddayn karayo kale. Marka balo fiirsada, isagoo wuxuu doonayaa inuu sheego liberalismka inuu run yahay, isagoo doonaya inuu sheego inuu liberalismka run yahay, ayaa haddana markuu rabo inuu caddeeyo waxa uu isticmaalayaa oo uu soo qaadanayaa tusaaleyaal diinta la xidhiidha. Sidoo kale buuggiisa isagoo raba inuu uga jawaabo Robert Filmer oo Kristen ahaa, isagoo raba inuu ninkaa u jawaabo, ayaa wuxuu tusaale u soo qaadanayay Ilaahay. Bal Filmer markaa diinna ma ogola mabaadidii diintana uu soo qaadanaya. Dabcan haddaad fiirisaana, dhaqamada liberalismku cadaalad ma aha. Haddaad fiirisaan markaa filosofradii kala duwanaa ee taariikhda soo maray, kuwaasoo dhammaantood midba si gaara ugu fikirayay, sida John Locke, John Stuart Mill, John Rawls, de Tocqueville, Montesquieu, dhammaantood buug bay wada qoreen. Haddana dhammaantood markaad wada fiiriso waxaad arkaysaa oo iyaga dhammaantoodna wada caddeeyeen in liberalismku ay tahay wax la ysku waafaqo oo lagu heshiiyo. Balaad u fiirsada, waxaan idhi liberalismku ama qofkan in xorriyad buuxda la siiyo oo wax walba loo fasaxo waxay ka dhalataa shay ama wax la ysku waafaqay oo dabcan dadii u kala duwanaa isku waafaqeen. Waxa ayna ku xidhan tahay eegadda waxay ku xidhan tahay dadkaa wax isku waafaqayaa moraalitigooda ama dadkaasi waxyaabaha ay u yaqaaneen inuu waxani saxsan yahay iyo inuu waxani khaldan yahay. Markaa bal maadaama ay liberalismku ay tahayba shay dadii u kala duwanaa ay isku waafaqayaan, maxay ka dhigan tahayba inaysan horta marka hore jirinba, waayo waxaa lasku waxaana meesha olinba inta laysku waafaqaa wax laga soo saaraa. Markaa bal intaynan dooda aynan hore ugu soconin, ma ii caddayn karaysaan liberalismku inay tahay wax run ah oo jira? Waayo dadka wax isku waafaqayaa cid walbaaba waxay doontaa isku waafaqi karaysaa. Dabcan waan ogahay Dr. Guule inaad hadda ka hor aad la dooday Xamse Treyas, waxaana ka wada doodayseen jiritaanka Ilaahay muddo 40 daqiiqo ah. Markay dooda socoteena Dr. Guule waxaa tidhi caddayn scientific ah oo Ilaahay loo hayaa ma jirto, ayaa tidhi. Eegad u fiirsada, waxa uu yidhi caddayn scientific ah oo loo hayaa jiritaanka Ilaahay ma jirto buu yidhi. Dabcan waana dhibaato ka haysataa falsafada sayniska, laakiin bal hadalkaaga xataa haddaan kuu tixraaqo, aniguna hadda waxaan ku weydiinayaa bal waxaad keentaa caddayn scientific ah oo liberalismka aad u hayso, ilaan waadigan u doodaye? Markaa dabcan waad aragtaan marka aad qof kale aad wax kula doodiso ood ku tidhaahdo waxaad ii keentaa caddayn scientific ah si aan ku aamino ood qofka ku xujiso, adiga marka lagu dhahana bal adiguna waxaanad aaminsan tahay ood u doodisahay, adiguna waxaanad aaminsan tahay, waxaad u keentaa caddayn scientific ah u keen marka lagu yiraahdo inaad u weydo, dabcan waa khalad. Markaa Dr. Guule, haddii aad liberalismka aad noogu yeedhiso haddaan muslimiin nahay, bal horta waxaanaad noogu yeedhiso marka hore noo cadday horta inuu jiriyo in kaleba. Markaa hanagu noqonin qof wax nagu faafinaya, marka hore macalin noo noqo oo waxna bar, markaas nagu faafi haddaad doonto. Laakiin waxaadan nagu qancin karinba inay jirtiyo in kale, see noogu faafin karaysaa? Sidoo kale Dr. Guule hadalkiisa qaybta dambe waxa uu ka soo qaatay oo uu kaga hadlayay midab kala sooca, xuquuqul insaanka iyo waxyaabo kale. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay oo uu sheegay oo carabaabay dadyowga dilka lagu filinayo. Haddaba aan waxaan rabaa inaan idin soo bandhigo waxa aan ku anducoonayo qof walbana waan hortaaganahay, hadda weliba waxaan idinku hortaaganahay si kalsooni ah, anoo kalsooni isku qaba. Waxaana ku kalsoonahay arrintan aan ku anducoonayo ee soo wado inuusan hal qofina igu beenin karaynin. Here's my claim, and I stand in front of everyone today with full confidence that this claim will not be refuted. Listen to the claim. Liberalism. Liberalismku waxay horey u soo filisay oo horey u soo awooday, haddana ay awooddaa oo haddana samaysaa oo ku filisaa dil toogasho dadyowga aana dowladahooda u hoggaansamin. Markaa in la dhaho xuduuddu waa xerar arxandarro ah, casrigan maanta adduunka ka dhacsan maantana wax shaqaynaya maaha in la dhaho. Inkastoo insaa loo hadlaa ay tahay xaqiiqo aan sugnayn, weliba haddaad barafsoor tahay inaad soo bandhigto doodo noocan iyo waxyaabo noocan adoo ku doodaya inaad soo bandhigtaa,
إن الدعيف تهي كل وادوغان هدي آدم أمرين سيدا ساحدها إرلوم عن أي حدودها سيدا كل دكتور قولي وحو عربابي ديمقراطية دا طبعا ديمقراطية دا هدي لأيغو حتى نو محمد كبوين با ونو محمد كوريسي حتى مركا ماان تهدو لي إسلام كان لعسبونيسيو ديمقراطية دا با إسلام كوريسي يدا أباهن لعسبونيسيو أنا وسقوب قضب كان ربينا إذين شايق وحوي ليبراليزم ما أقلانينا أما إن حركة شريعة الله وضفته ديو ما أقلانينا صوبتنا وحوي صوبتنا دان إذين عدية مرويين يمضنا يالبا هشي سيدا أي ليبراليزم كو يددك آمن سن ليبراليزم كو أي وضا قلان وحايكا سوق هذا ساعة إنين مهمة دينا ودن إي أهمية دينا ودن سينا دولة دا waxayna ka soo qaaday saasaday inaynu la galeyno ganacsi wax isdhaafsi ah oo wax la kala bedelanayo ganacsigaas inuu ku kala bedelanayno xurriyadeena iyo amniga dawladda jirta markaas ay leedahay taasoo ka dhigan dawladnimada iyo qofka marka dawladda madaxda ka ah ayuu baalaha awooda ugu sareysa oo wax alla yaalo wixii u baneeyay ee dadka faro waa la sameynaya xataa John Locke leftiisu waxa uu yiri warqadii uu kaga hadlayay dulqaadka waxa uu ku qoray haddii qof ku dhex nool dawladda yahuudda haddii hadalka uu fursada hadalka qofka oranaya waa John Locke oo ah aabihii aasaasay liberalismka ayaa waxa uu leeyahay haddii qof ku dhex nool dawladda yahuudda uu soo daabaco waxyaabo aad u badan iyo qoraallo aad u badan iyo buug aad u badan oo uu ku sheegayo inaan la aaminin diinta Judaism-ka ee ay yahuuddu aaminsan yihiin qofkaas waa in la dilaa oo kow laga siiyaa bal fursada hadalkan waxa uu aaminsan yahay inuu maxamed yiri waa maya hadalkan waxa qoriyo ku hadlaya John Locke oo ah aabihii aasaasay liberalismka waliba Dr. Gullow fikraddan aad rabto inaad annaga aad nagu faafiso qofkii aasaasay baa sidan u hadlaya sidoo kale Immanuel Kant iyo Ricardo Farbono isaga lamid ahaa dhammaantood waxay wada diriyaan fariin noocan oo kale ah dhammaantoodna waxay wada sheegayaan waa in aad si buuxda oo dhammaystiran dawladda u adeecdaa dhammaantoodna waxay inoo wada sheegayaan halka qofka dawladda ugu sarreeya in si buuxda loo aqbalo bal arrin kale idin sheegay i dhageysta tusaale ahaan adiga iyo aniguba anu horta London ayaan ku dhashay 28 sano ka hor adiguna kasoo qaad inaad Norway ku dhalatay 29 sano ka hor markaabal markii aad ku dhalinaysay halkan ama markii anigu aan halka ku dhalinayay ikhtiyaar aanu ku doorno meeshan ku dhalano miyinu helay waa maya ikhtiyaar maynaan helin laakiin aanu halkan ku dhalano maxay nagu khasbay bulshadii markaa heshiisay ayaa anagu khasabtay inaan halkan ku dhalano sidoo kale xurriyad ma u lahayn wadankan aanu markaa aanu ku dhalanay xeerkii hore ugu sii yaalay inaanu aqbalayna inaanan aqbalin waa maya sidoo kale qofka inuu xor u ahaado fikraddiisa iyo waxa uu doonayo inuu sharaxo iyo inuu xor u ahaado diintiisa waa wax dib iiga yimid marka u fiirso anigu ma dooranin inaan noqdo muwaadin waddankaas ama London u dhasha ma dooranin haddana anigu aan dooranin inaan halka ku dhasho mar labaad haddana waxaan ku khasbanahay inaan xeerarka halka u yaala aan aqbalo taas markaa waxay ina tusinaysaa waxa ay bulshadu ku heshiyaan in wax walba ka sarreeyo marka bulshadii hadday xeer dhigato aniguna aan dib ka imaado waxaan ku khasbanahay inaan xeerka raaco marka bulshadaas hadii ay ku heshiiso hadii uu qofka la diin inagu dhex faafiyo waxay ka dhigan tahay qofkaasi inuu khaa'in wadan oo kale yahay hadday isaga ku heshiyaan sidaas ayaa sharci u noqonaysa bulshada sidaa darteed macquul ayay noqonaysaa bulshadii aaminsaneed liberalismka inay fuliyaan dil ilaa iyaga hore ugu heshiiyey sidoo kale islaamka dhexdiisa waxa macquulka ah oo ka dhex jiri kareysa arrintii markii dambe uu soo jeedinayay Dr. Gule intii lagu xukumo maaha qofka si public ah oo labada arkaya diinta uga baxa qofkaas oo ku hoos nool dawlad islaam oo jirta marka bal soo marka aan siiyo walaalaha qaar baa laga yaabaa inay isdhahaan maxamed maxaa ku dhacay ma wuxuu noqday qof liberal u noqday muxuu ka hadlayaa inay dhahaan baa laga yaabaa laakiin bal aan taxraac tusaale aan idin siiyo xadiis ku jiray bukhaariga markii xudaybiye la joogay rasuulka waxay wada hadlayeen suhayl ibnu camar waxayna kala qoranayeen heshiis
marka Suhayl ibn Amr kaaso hoggaaminayay heshiiska Quraysheed ayaa heshiiska dhexdiisa waxa uu ku qoray oo uu yiri haddii mid idinka idin kamid ahay uu diinta Islaamka ka soo baxo xataa isagoo la wada arkaya uu ka soo baxo waa inaan la dirin ee waa inaan loo soo celiyaa. U fiirsa marka arrintaa uu Suhayl sheegtay rasuulku wuu ku waafaqay. Haddaba su-aashu maanta waxa weeyaan arrintaas beriga heshiiska lagu gelayay isla arrintaasoo kale isla maantadan waqtigan aynu joogno macquul ma tahay? Ibnu Qayyim al-Jawziyyi waxa uu sheegay kitaabkiisa Zaadul Ma'aadka, sidoo kale Mirdaawina waxa uu sheegay oo uu kitaabkiisa ku sheegay waxa ay sheegeen in arrintaasoo kale xataa maantadan casrigan aynu joogno inay macquul tahay. Marka u fiirso, maanta waxa macquula in la sameeyo dowlad Islaamig ah oo si buuxda shareecooyinka xeerarka shareecooyinka Islaamka ku dhaqmaysa, dowladdaas oonan waddamo kale aana dagaal kula jirin ama xaaladu aysan ahayn waqti uusan wax dagaal ahi uusan jirin. Haddii dowlad sidaas oo xaalad noocaasa ku jirta qof ka mid ahi oo Islaamnimada ka baxo oon qofka dil lagu xukumin, arrintaas kale baladi hadday jirta ka warrama ma Islaamkii liitaan ku tahay? Waa maya, waayo marxalad noocan oo kale ah ayuu Rasuulku mar ogolaaday. Sidaa darteed dowlad Islaama oo xoog badan oo shareecada Islaamka ku dhaqmaysaa markan oo kale xeerarka noocana sidanay u maareyn karaysaa? Markaa balu fiirso Dr. Guule, waxaad noogu yeedhisaa hadda wax aanan u baahnayn, waayo waxaanaysana waxaan kaga maarano oo shareecada Islaamkayga ayaa waxaan dhan noo sameynaysa oo noo ogol. Markaa waynaad ogaataa inaan leenahay nidaam iyo system noo gaar ah. Sidoo kale Dr. Guule waxa uu sheegay inay jirto maslaxa. Dabcan waa runtii Islaamku wuu isticmaalaa maslaxada. Sidoo kale bal qodobkana aan idiin caddeeyo, qodobkaasoo muhiim u ah inaan dhammaantii wada ogaano. Sidoo kale haddaan Islaam nahay, Islaamku ma ogola in la sameeyo ama inaanu sameyno, nooma ogola inaanu sameyno gumaysi maskax faluuq dadka ku ridayo xataa xusuusta ka qaadaya. Taariikhdan haddaad eegtaan, xasuuqyadii ugu dhiigdaadinta badnaa kaasoo taariikhda bini aadamka soo maray, weliba hadalkan anigoo isku kalsoomaan ku hadlaya ee wada dhegaysta, xasuuqii ugu ba'naa ugu dhiigdaadinta badnaa waxaa soo sameeyey taariikhda dowladihii liberaalka ahaa. Balse aan idiin soo qaato 1830-kii soo duulayaashii iyo qabsadayaashii Frenchiga ahaa ee Algeria qabsaday, 500,000 oo qof ayay qudha ka jiraan oo ay dileen, waa ayna xasuuqeen. Weliba anigan hadda idinla hadlayaa waxaan ka ahaa macalin taariikhda dhiga UK. Taariikhdan oo kale caruurta iyo dhalinyarta uma dhigno, xataa mabda'a waxbarashada UK kuma jirto taariikhdani, waa laga saaray. Laakiin haddana caruurta waxaynu u dhignaa xasuuqii Holocaust ay loo geystay ama xasuuqii Yahuudda loo geystay. Taariikhda caruurta waa loogu dhigaa, waa loo sheegaa. Laakiin taariikhda Frenchiga uu geysteen dadka in laga qariyaa la doonayaa, waayo xasuuqa ay geysteen waxa u dheeraa kufsi, boob iyo dhac, oo waxaasoo dhan dad bini aadama lagu sameynayay. Xataa wax kale iska dhaafa sawiraa laga hayaa, waayo waqtigaas kaamerooyinku iyo sawiradu way jireen. Wax kale iska dhaafa xataa muslimiin fara badani oo dad muslimiin ahi ma oga Algeria wixii ka dhacay, iyadoo waxaasoo caddeyna waxaasoo dhan laga hayo. Muslimiin badanna kuma baraarugsana wixii Algeria ka socday muddo dhan 130 sano, kuma baraarugsana war kama hayaan. Waxaasoo ficil oo xun oo ay sameynaysay dowlad Frenchi ah taasoon xataa liberal keliya ahayn. Xataa waxaa ku jiray aabayaashii dowladda liberaalka aasaasay iyo weliba dadkii mufakiriinta ahaa ee filosofarada ahaa sida Alexis de Tocqueville, isagoo soo qoriyay waraaqo uu Algeria iyo dadka Algerianka u dirayo, isagoo welibana gebi ahaan iyo ficil ahaanba ku taageersan dowladda gumaystaha iyo waxa ay sameynayso. Markaa Dr. Guule, waxaa noogu yeedhisaa ma waxna liberaalka noogu yeedhisaa midna ogaada liberalismku waa waxa ogolaanaya kufsiga iyo dhaca iyo gumaysiga? Waxaas miya waxaa noogu yeedhisaa halka Islaamkan haysana uusan marnaba ogolaanaynin in dadka lagu kala sameeyo midab kala sooc iyo gumaysi iyo dhib walba in loo geysto uusan ogolayn? Sidoo kale liberalismku waa waxa dhasha midab kala sooca iyo cunsuriyadda? Weliba dadku ma oga xasuuqyada ugu ba'naa ee taariikhda adduunka ka dhaca inay geysteen dadyow aaminsan iyo dowlado aaminsan liberaalka?
حتى أمريكا إيجا أمريكات كلالت كاها محل وسمي مركا فلن ليبراليزم هنوغوفا فنان ومبهني تاريخ دينا نقانا وحبا إسلاما يسان وحبا مصودان حتى تاريخ دينا راتا هدا نقانو ما انتظن إسلا وقتنا تشوكتانا وان إذن نقانا هذا هو بالسؤال بين سويديننا ليبراليزم كشرعيهان موافق كرأي مفضلين كرينا ولو بالمدكة أنا دين شايقو وحا أنسمي ريسيج أما علم باريس تاسو نشاء لدوان دوني إنا صوت دعوه ريسيج كوسون ويق أما لوي كدب عن صوت دعوه قدونه علم باريس تانا وحا أنكسمي يي إنتا تشار الحدود أما حدود الإسلام كا لفوليي وقتي عثمانيين تا دولودي خلافة إسلامي قاه عثمانية دا إنكستونا دانا أغا هاي وحيابي تاريخ لدعاي إنتا لدوان قليي إنا وحيابها قارقو لعدحين كريان هادنا إنتو دوغو بلان تاريخيان وعلا كيديي أو وعلا قرأي أو وعلا ركور قريي مركا فاهم كييغا إنتو أودا حيسي كون إلشان بقول إلا كون يتدوادي بقول وحا تشري لبا إلا صدح كيسو كليي أو لقاضي وقتي كاسنا متشرين قف تلوغو حكومي وقتي كا إنتاس أودا حيسي كون إلشان بقول إلا كون يتدوادي بقول سيدوك الوقت يودح يكون سيدوه بقول أول إلا كون ستيد بقول لحديني إلا كون ستيد بقول يكونتني لحدي وقت يغاسو هيد وقت يغو تنزيماتك ودعي تاسو هيد كون ستيد بقول يسيالي صدنكي وقت يغاسو هيد كون ستيد بقول يو كون ستيد بقول يسيالي صدنكي أولو تشوتيي حيارك الشرعة إسلامك تاسو لغو تشوتيي محكمته إني كود أقمان وقت يغو عثمانية دا وقت يغاس مركاس أياد عن حدودي شرعي الفلية إنتي أقوب بالنهيد intaa lagu badana waxa lagu filinayay arimo waxa ay maslaxada lagu filinayo inta wixii ka dambeeyay waa la joojiyay hadaba iyada saas tahay hadaan eegno America tadiyowgi lagu soo eedeenay khaayin wadan ama inay wadanka khaaimeen hadaad eegto waliba arinta ani oo kaliya ma aaminsani hatta culimada kala badan oo muslimiin ah oo culimada islaamka ah ayaa waxa aaminsan yihiin oo leeyihiin sida salaxsi oo kale buugisa waxa uu ku sheegay riddadu waxa ay la mid tahay uun qof khaayin wadan ah ama qofka wadankiisa khaayimay iyo riddadu waa isku mid marka la eego qawaaniinta wadamada u yaala sida tartiib America kun 1826 William Mumford ayaa America waxa uu ka taagay calan waliba u fiirso marka uu America calanka ka taagayo awood military iyo ficil military ma ahayn laakiin waxa ay ahayd ficil uu aragtidiisa ku muujinayo oo calaamad ahaan uu ku muujinayo unbay ahayd waxaana ahayd waqtigii uu markii Abraham Lincoln kadib iyo dhammaan dadyowgii aasaasay liberalismka ee aabaha u ahaa kuwaas oo qoray waraaqada badan ee federalismka ay ka hadlayaan iyo waxyaabo la mid ah hadaba waqtigaas ay ahayd marxaladu sidaas ay ahayd iyadoo sidaas ah ayuu calanka America hoos u soo dhigay oo uu soo tuuray ninkiina waa la daldalay waxaan lagu daldalay dad farabadan hortooda marka liberalismka taariikhoodi ma aragnay waa ha qawaaniintooda iyo ficilka sameeyaan ma aragnay waa ha iyagoo dil filinaya oo dil xukumaya oo qof qorsibiya ma aragnay waa ha marka in lagu dhaho dawladda liberalka ama dawladda liberalismka aaminsani dilka ma filis in lagu dhaho wax lagu qanciyo oo wax lagu sheekayo waa been waayo runtooda waxaan noo sheegay taariikhoodii oo taariikhoodii baan arkayna intaas oo diliyago sameeyay iyo intaas oo xusuuq marka leedahay dadka ma dilina oo dil kuma xukumeyno cadeyntiina keena oo waxna tusa sidoo kale liberalismka maanta jooga waxay ka xuntahay xataa tii hore sababtoo ah kuma dhaqmaan oo ma isticmaalaan dastuurkooda waxa ay ku qorteen ma isticmaalaan oo kuma dhaqmaan khaasatan artikalka 2 ee dastuurkooda kuma dhaqmaan waxayna dejistaan xeerar kale oo ka baxsan xeerarka dastuurkooda ku qoran si ay u banaystaan dilka marka xeerarka kale ay sameysteen awgeed si ay dilka u banaystaan iyo shakiga ay ka qabaan xeerka habeas corpus oo ah xeerkan sheegaya qofka inuu ku soo andacoon karo waxyaabaha khaladka ah ee lagu sameeyo taas oo ah xuquuqu qofku leeyahay mararka qaar xataa xeerarka ay qorteen ee uu qofku iska leeyahay waa la maran habaabiyaa oo waa laga tanaasulaa iyagoo loo adeegsanayo xeerka kale ee sheegaya qofka inuu xaq inuu qofku liberal yahay oo xaq u leeyahay liberalkiisa iyo xurriyadiisa iyo madaxbanaanidiisa arintaas darteed doonka waxaad arkaysaa dad sida Hala Al-Awda oo kale kaasoo ah ilmo yaroo 6 jir ah kaasoo dileen Ameerikaanku oo ay weliba ku dileen diyaarada dharoon ah
ilmaha yar ba markaa dilay iyagoo ka cabsanaya isle sida aabihiibu idinku noqon doonaa. Marka hadda waxaa noo muuqata liberalismkii oo ficil soconaya ah. Markaas hadda ha nooga sheekeynin oo ha noo sheegin liberalismka iyo waxay tahay. Hana odhanin, mana odhan kartid islaamku waa dibdhac, wuxuu u baahan yahay in la casreeyo oo liberal laga dhigo, uma baahnin liberalismka. Dimuqraadiyadda sidoo kale aad ku baaqayso xataa ay aad leedahay ha lagu dhaqmo. Nebi Maxamed iyadaa ka soo horreysay, iyadaa waa qadiimi oo u baahan in la cusboonaysiiyo. Intaa waxaa ku dheer, liberalismku iyada lafteeda iyada iska hor imanaysa oo isburinaysa. Tusaale ahaan, mar waxay leedahay qofku xor buu yahay oo uu isticmaali karayaa dareemadiisa ku aadan xagga diinta oo diintiisa uu ku dhaqmi karaa. Sidoo kale diintaadaas dadka waa u sharixi kartaa. Haddana saasoo tahay calmaaniyadiina diintii ma ogola. Markaa tusaale ahaan, anigoo muslim ah, haddii ay xuquuqdii tahay oo la ii ogol yahay inaan isticmaalo fikradahayga diiniga ah oo siyaasaddii aan dhexgeliyo, calmaaniyadii waan ii ogoleen. Marka iyadii waa iska hor imanaysa liberalismku. Marka su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, dimuqraadiyadii aad ku faanaysay oo leedahay ha lagu dadka dimuqraadiyad ha la siiya leedahay, haddaan dimuqraadiyadiidii aan ku dhaqmayo, muxuu liberaalkii uga hor imanayaa marka? Marka waad aragtaan iyada lafteeda isburinaysaba iyada ma iswaafaqsanaynba. Marka hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa saddex su-aalood aan weydiinayo, kuwaasoo rajeynaya inuu iga jawaabi doono brofesorku. Su-aasha koowaadna waxa weeye, bal horta nooca dee liberalismka wax jira maya tahay horta, bal nooca dee, bal si uu noogu qanci ama ha noqoto si caqli gal ah ama si xikmadaysanan wuxuu fahmi karo noogu sheeg oo noogu cadee, ama bal mathematic ahaan noogu cadee, ama scientific ahaan noogu cadee, bal wuxuu noogu cadee horta liberalismku ma tahay wax jira horta. Laakiin inaan iska tiraahdo uun islaamka iskaga kaalaya liberal noqda micno ma samaynayso. Su-aasheeda labaad waxa weeye, waxaad caddayn u keentaa oo noo caddaysaa waxyaabaha assumptionska u ah ee liberalismka ay ku fadhido, ama waxyaabaha mabaadida u ah ee ka soo qaada ah ee liberalismka ay ku fadhido, bal iyagana noo caddee? Xataa carabka waxaad ku dhufatay sinaanta iyo xorriyadda. Laakiin su-aashu waxa weeye, sideed xataa aad u caddayn kartaa xorriyaddu inay tahay wax jira? Waayo Dr. Guule, adigu mulxid baa tahay. Marka maba caddayn kartid ba xorriyad wax la yidhahdaa inay jirtee? Sideed marka arrintan noogu caddayn kartaa? Sidoo kale sinaanta, haddaad iyadana ku andacoonayso sinaantan waxay ka soo horjeedaaba aragtidii Darwin oo lahayd inagoo isku mid ah ama si isla eg meenaan u wada dhalanin. Darwin markaa dhukumankiisii waxaas ku sheegay inaynaan sinayn. Marka sideed u caddayn kartaa inaynu dhalannay inagoo isku wada mid ah oo iswada la eg? Xataa aabihii liberalismka John Locke waxa uu yidhi, waxaa laynagu manaystay xagga Ilaahay inaynu ka wada simannahay. Adigu laakiin mulxid baa tahay oo arrintan maba aaminsanidba, sideed markaa aad iigu caddayn kartaa? Bal markaa waxaad ii caddaysaa xorriyaddu inay tahay wax jira, sidoo kale inaynu inagoo isku wada mid ah dhalannay, bal ii caddee? Waxaase sidoo kale aad ii caddaysaa wadiga ku andacoonaye xorriyaddu horta ma tahay wax jira? Sideese macquul ku tahay oo qofka bini'aadamka maskaxdiisa ay u geli kartaa shakhsiyaadku ama halka qofi waxa uu doonayo ee uu xiiseynayo waa in laga hormariyaa mujtamaca intooda badani waxa ay diidan yihiin? Macnaha wixii hal qofi doonayay sideebaa looga horumarin karaa dadkaa faraha badani waxa ay doonayeen? Dabcan arrintaasoo ah waxyaabaha moralka u ah ee ku fadhido liberalismku. Waayo waxaa la tixgeliyaa hal shaqsi waxa uu doonayo, waxaana la iska indhaa taraa mujtamaca intooda ugu badani waxa ay doonayaan? Su-aasha saddexaadna waxa weeye, ma igu raacsan tahay oo ma qiraysaa in liberalismku ay sababto oo ay mas-uul ka tahay inay soo saarto xeerar dhinac u janjeera oon cadaalad ahayn, kuwaasoo xataa banaynaysa dadka in la dilo oo kow laga siiyo, oo in la dilo ku xukumaysa dadka dowladda amarkooda ka soo horjeesta? Haddii ay sidaa tahay ood igu waafaqsan tahay, sideed marka aad ugu fikiraysaa ood isu tiri ood u difaacaysaa liberalismka ood u leedahay liberalismku waxay xalinaysaa dhibaatooyinka, ood u leedahay liberalismku waxay xal u tahay dhibaatooyinka islaamku uu abuurayo? Fadlan su'aalaha nooga jawaab. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Created by Islam. Please answer those questions. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Thank you so much, Muhammad Hijab, for your presentation.
We will now have the rebuttal session where Dr. Lash will have 10 minutes to give his comments on what Muhammad Hijab have spoken, and you will have your time on the timer in front of them. So without any further ado. Thank you. Waxa aan ka yaabanahay waxa uu isku laaqay Muhammad Hijab oo ah waxyaabaha caadooyinka ah iyo waxyaabaha xaqiiqooyinka ah. Waayo waxa uu ka soo qaaday inaynu caddayn karno waxyaabooyinka caadooyinka ah sida loo caddayn karayo jiritaanka cadceedda oo kale. Waayo marka la rabo in la caddeeyo waxyaabooyin caadooyin ah ama waxyaabo caadooyin ah iyo waxyaabo xaqiiqo ah marka la doonayo in la kala caddeeyo, laba qaab oo kala duwan baa la kala isticmaalaa. Marka hadda hadalkii markuu inoo jeedinayay waxba ku kala wareersanaa, waxaan isku laaqayay dhaqamada ay leeyihiin dadka liberaalka ahi. Anigu markaa dhaqamada kuma jiro kumana taageersani, inkastoo qayb ka mid a caadooyinkooda aan u arka inay saxan yihiin. Waxayna ila muuqataa buugta liberalismka inuu usoo akhriyay sida salafiga oo kale, ama sida salafidu ay qur-aanka ay u aaminsan yihiin oo kale qur-aanka u akhriyeen oo kale usoo akhriyey. Waayo qur-aanku xagga salafida wuxuu u yahay waxaan weligiiba isbedelaynin oo sidaasun ahaanaya. Laakiin siyaasadooyinka liberalismku sidaa way ka duwan yihiin oo mar walba wa horumar bay sameeyaanoo way isbedelaan. Dabcan waana ogahay in dadka liberaalkihi waxa ay leeyihiin iyo waxa ay sameynayaan ay kala duwan tahay. Xataa tadyowga raaca John Locke waxay akhriyaan wixii uu qoray, markaasay mararka qaar yidhaahdaan oo John Locke wuu khaldanaa. Sidaa darteed markaasoo kale waxbaan hagaajin karaa, waan horumarin karaa liberalismka. Sidaa darteed liberalismku horta ifaan hadda waxaan kula hadlayaa sidii macalin oo kale, waxaana kuu sheegayaa liberalismku sidii waqtigii John Locke ay ahayd inay maanta ka duwan tahay. Marka in la yidhaahdo liberalismka si aanu u fahanno waa inaynu dib ugu noqonaa John Locke macno ma samaynayso. Waayo dadka liberalismka aaminsanay maanta joogaa waxa ay yidhaahdaan waxyaabo ka duwan wixii uu John Locke qori jiray. Sidoo kale dabcan inkastoon ogahay dadka liberaalka ah inay saameeyaan mar walba dadka iyo deegaanka iyo dhaqanka ku xeeranay, waana ogahay John Locke inuu Kristan ahaa, laakiin haddana saasoo tahay dad badan oo maanta liberalismka aaminsan oo waqtigeena jooga dad diin aaminsanba ma aha. Marka dadka noocaasihi waxbay dhahaan ama waxbay qoraan ama waxbay ku hadlaan wax kalena way uga jeedaan. Maxamed Xijaabna markii uu lahaa dhaqamada liberaalka waxaa ku jira midab kala sooc iyo cunsuriyad waa uu ku saxsan yahay. Sidoo kale inay ku dhaqmi jireen dilka oo ay dadka dil ku filin jireen waa uu ku saxsanaa. Laakiin maanta haddii aan dhahno aragtidan siyaasadeed ee liberaalka ahi maanta aad bay u xoog badan tahay, inkastoo taas uu hadal ka taagan yahay. Haddii aan dhahno waddamada reer galbeedka saasay ugu xoog badan tahay, bal waxaad eegtaa Yurubta maanta. Yurubta maanta joogta bal eeg, gebi ahaanba ficiladii dilka ahaa meesha way ka saareen. Marka inaad ku doodo John Locke waxa uu jeclaa oo uu waxbuu dili jiray oo wax dilka wuu banaan jiray 400 sano ka hor, oo arrintaa maanta liberalismkii lala xidhiidhiyo, dabcan wax macquula maaha, micnana ma samaynayso. Liberalismka maanta joogaana gebi ahaanba kii hore wuu ka duwan yahay. Laakiin haddii aad leedahay islaamku waa islaam uun laga soo bilaabo waqtigay bilaabanaysa ilaa maanta waa perfecti oo waa mid saxa oo wax dhibaato ah ma sido diinta islaamku, haddaad saa leedahay dabcan waa saxsan tahay. Waana ku waafaqsanahay intaasoo qorna inay isku mid uun soo ahayd. Sababtuna waxa weeye mabaadida islaamku ka kooban tahay oo dhan baa iskuwada mid ah, ilaan qur-aanku waa mid uun isma bedelo, sunnaduna waa isla mid uun, halkaasun bay taalaa. Markaa bal maanta ka waran, dabcan waan ogahay maanta inaadan odhan karin oodan qiil islaamka uga dhex helaynin midab kala sooca. Laakiin haddana haddaad eegto tiradii addoommada ahaa ee Afrika laga kaxeeyey ee Ameerika la geeyey, tira ahaan marka la eego waxay isku mid yihiin uun tiradii addoommada ahaa ee Afrika laga kaxeeyey ee waddamada muslimka la geeyey. Taa marka maan la odhan karin waa midab kala sooc iyo cunsuriyad. Haddaas hadday tiraahdo okay, taas waxay ahayd wax horoo tegay, maanta islaamka waxaan u faafinaa qaab kale oo wanaagsan, dabcan waad khaldan tahay. Waayo dad idinka idinka mid ah oo madow ah oo ku nool bariga dhexe ayaa weli dareemaya midab kala sooc iyo cunsuriyad.
إذن كو كرد حنول ودام مسلمين أه وهي أنيقن حتى إذن هرتاقيني وحان لها اللي داد مسلمين أه ومدو أه أو إسلام ككبر تصيريا وحان إيش هيقان سيدا عرب تاسكا لأي أمدا بتكوران يوغو هدانا ودن مسلم أه جوغا سكر هذا دليل على ود ماذا رجال بيتكم في علاوح الحن بالجيل ترين طبعاً واضح سنتاي وأنا قوة فخسنا هاي حتى إسلا ساس وكلا تتكي يوروب تجوجي في علا ذا حن جيسن تري إسلا ساس وكلا واحد تري تتكلو يوروب تجوجا أو في علا ذا لفتو دي هذانا آذينا يا وكسر كذا قابكي الجيريا لاقب صدي يسدي لاقلي سؤال شكلنا سكوتين وحوي أوي مسلمين تسعود عربي تشوق لها كوا سو كجذود لها أو كم ضعراد لها عروت يرير مسلمين تها أي من سعود وكل هنا يان صدق على أوي مسلمين تي كد كذود لها أي ك بنام بحلها سعود عربي ودري خشقتي مدة هذا سنة كهرة مرك أنا جه نقول أذين كميستيجي يوحي أن مسلمين شرني أوي مس إسلام كي وح كميسين شري لكن هذا إنا إسرائيل أنا قط عطان إسلامنا هاي مركانو ودمذا كل الدين تكوفا فينا إنه سيف ما نستعمل تشرين إسبين حتى حكم ما نقبصنن لكن الدين تي واحد كذا عن دتك إسبانش كأساس يكون مسلمان داد لا ذا هاي إنك استان هرت أنا كمدة هاي إنت ديوقة آمن سنة يكون ده إسلام كونه سيف كوفا في هذا نساس صيت هاي واحد آمن سنة هذا إنه سيف وكوفا في وواحد وكوفا في أرنتنا أتقانان الجهاد في سبيل الله مركا أسباب برديس مركا فلسفدوين كي وحا مركا أسباب برديس وحا أتسامينا يسعى وحيا بحن حن أو رجل بيتكو أي سمين ترين أياد باب برديس ها شريعات إسلامك لكن ما إيجي يسيد هدانا فعلا ذو إسلامك أو سمينيو وقدام بنتي هدان كهالو نقمضة ليبرالكا مستر حشاب وحي ويديني عدين وحاونا لها liberalism ku waxay ku dhisan tahay waxaan la cadeyn kareynin dabcan taasina waa run waan ku waafaqsanahay waayo qofina iskuma dayin waxyaabaha iska dabiiciga ah in la cadeyn karayo laakiin waxa laga yaabaa inay hypothesis iska ahayd ama waxaan hubin inay iska ahayd in Thomas Hobbes iyo John Locke inay u maleeyeen inay macquul tahay laakiin arinta xaqiiqda ah waxa weeye dadka dejiya aragtiyaha liberalka waxay ugu hadlaan sidii shay dabiici ah oo kale marka ay premises-ka ay taxayaana ama ay sameeyaan Google digana waxay isticmaalaan waxyaabo ka soo qaad ah kuwaas ayana lagu dhisaa waxyaabaha moralka ah waxa saxan iyo waxa khaldan iyo anshaxaaba markan sidana kale wax u dhageyno kama hadleyno waxyaabo xaqiiqooyin ah ee waxan ka hadleyna waxyaabo iska caadooyin ah waxaanu Google dig ka dhigana oo nu sheegana waxyaabo qofka xurriyad siinaya hadan marka su'aalaha ka jawaabo hadda marka uma baahna inaan cadeyn u keeno liberalismka waayo macnaheedu ma sameeyneeso min horta aan idin sheego anuu falsafad ahaan anigu horta liberal ma ihi sidoo kale liberalismku waa system aanan cadeyn loo keen karin laakiin waa shay la oran karayo sheegana waa macquul waa lagu dhaqmi karaa ama macquul ma aha lagu ma dhaqmi karayo marka liberalismku mararka qaar maadaama aan ahayn waxyaabo wax xasloon maadaama ina mararka qaar ahayn sida darteed baan anigu siyaasad ahaan aan liberal aan ahayn sidoo kale arinta kale ah inaynu inaga isku mid ah dhalanay xataa reesow markii uu lahaa dhammaanteed inaga isku mid ah ayaynu dhalanay kama wadin inaynu macna ahaan iyo arag ahaanba inaynu simannahay saa kama wadin laakiin waxa uu yiri ilmuhu markuu hooyadii ka soo baxo dhammaan carruurtu waa isku mid arurti ba marka qayb waxay ku koriyaan autonomy qayb waxay ku koriyaan shaqalanimo qayb waxay ku koriyaan boqortooyinimo tabaan waxa sadan uu ogaa laakiin wuxuu sameeyay premise ama google dig ah maxaynaan hadana u sinayn arintaasna muhiim oo u baahan in laga doodo ugu dambeyntii waan ognahay liberalismku iyo dhaqamada uu soo saaray iyo waxyaabaha uu ka tagay tabaan dhimale islaamkana waan ognahay waxyaabuhu soo saaray isaguba wadma santiin But so will Islam, as we have seen. Thank you. Thank you, Dr. Lash, for your rebuttal. Now we will have Muhammad Hijab giving his 10 minutes of comments. So I'm very happy with that, actually. A lot of that is exactly what I wanted to hear. wax badan hadaan maqleena waxay ahaayeen wixii aan doonay inaan maqlo
waayo waxa uu yiri liberalism kalama cadeyn karayo. Waxuna yiri dhammaantan markaynu dhalanaynay iskudamid aynu ahayn. Dabcan cadeyntana waxaa laga codsadaa oo lagu khasbaa inuu cadeyn keeno qofka sheegan ku andacoonaya. Taasoo kale, ani hadda laygaan baahna inaan cadeeyo markaynu dhalanaynay maxaynu u kala duwanaanay. Waayo ilmuhu markuu ka soo baxo uurka hooyadii, dadku way kala duwanaadaan. Tusaale ahaan, dadka qaar way dhaadheeraadaan sida anoo kale. Dadka qaarna way dabcan way gaabnaan karaan. Marka waa saas dadku markaasay wada kala duwanaadaan. Laakiin waxaan ognahay muuqaal ahaan inaynan sinayn oo inaan iskuda mid ahayn. Oo waa la kala duwan yahay. Dadka qaar baa bariga ku dhalanaya, qaar galbeedka ku dhalanayaan, qaar koonfurta ku dhalanayaan. Laakiin anagu haddaan islaam nahay, waxaan aaminsanahay ruux ahaan inay dadku wada siman yihiin. Laakiin adigu Dr. Guule, mar walba waxaad u doodaa xuquuqul insaanku inuu fiican yahay. Haddana xuquuqul insaanku waxa uu yahay marka loo eegayo waxaad aaminsan tahay maba cadeyn kartidba. Saasay tahay hadda ma odhan kartid liberal ma ihi, ma odhan kartid kuma aad ocon kartid. Waayo noloshaada dhan waxaad faafisaa uun waa xuquuqul insaanku baad u doodaa mar walba. Marka hadda sideed odhan kartaa anuu liberal ma ihi, sideed odhan kartaa waadigii markii lahaayee adoo xuquuqul insaanka u dooda? Waxaynu ognahay xuquuqul insaanku ama human rightku inay yihiin tii dhashay ama inay dhashay liberalismka, oo liberalismka lafteeda waxaa dhalay xuquuqul insaanka. Marka adigu adoo u dooda xuquuqul insaanka, hadda seed ku odhan kartaa liberal ma ihi, adigoo xataa liberalismka mar walba u dooda. Muslimiinta doodaha ku dhiba oo yidhaahda liberalism ha la qaato, haddana inaad maanta tiraahdo anuu liberal ma ihi waa khalad. Mar walbana aad leedahay waa in waxaan la sameeyaa xuquuqul insaanka, waa in waxaan lagu sameeyaa, waa in waxaan la sameeyaa. Mar walba asaa aad leedahay waxa aad u doodaysa xuquuqul insaanka ana maba cadeyn kartidba, adiga oon cadeyn karin liberalismka iyo waxa ay tahayba. Sidoo kale waxa uu ka hadlay midab kala sooca. Dabcan horta hadalkiisa waxaa iga muuqatay weli wuxuu isku laaqayaa oo uu kala saari kari leeyahay liberalismka iyo feminismka. Oo waxa uu lahaa dumarka maxaa xagga dambe fadhiisiyey, maxaa xagga dambe loo fadhiisiyey buu lahaa. Dabcan arrintan waa arrin feministi ah oo waxay u baahan tahay dood kale in laga furo, su-aal la iska weydiiyo. Laakiin hadda mowduucan waxaanu kaga hadlaynaa liberalismka, marka waynu iyada ka hadalaa. Midda kale, hadalka hadda aad tiri laftiisa dadkan dumarka u dooda ee feministayaasha ahi su-aal bay ku weydiin kareen oo waxay ku odhan kareen adiga sideebaad ku ogaatay inay dumar yihiin? Iyaga ma weydiisay oo ma ku tiri waa maxay magacyaalka idin yaalaa? Dabcan way ku weydiinayaan, way kula doodayaan, sideebaad nagu ogaatay inaan dumar nahay? Marka hadda fiiri mawduucyaan meesha oolin baad yaa nagu khasbaysaa oo doodaysa inaad nagula doodo. Arrintaad hadda nagula doodayso iyo doodaad meesha la timidna waxay ka dhigan tahay adoo quri bilaa xabada ah wata. Qorigiina aad ku taagtay qof khaldan ama qof aan loogu talagelin aad ku taagtay. Laakiin xaqiiqda meesha taalla ayaa ah waxaanu ku weydiinaynaa su-aalo ayaan kaa weydiinaynaa waxaad aaminsan tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi John Locke sida ahayd liberalismka waqtigaas sida ahayd iyo maanta way iska bedeshay. U fiirso, haddaad u fiirsataan hadalkaygii hore waxaan idhi ani waxba igama gelin John Locke waxa uu yidhi. Laakiin waxa aan soo qaadanayay ee ka hadlay waxay ahaayeen mabaadi'da ay liberalismka ku fadhido. John Locke-na waxaan usoo qaadanayay si waxaana sheegayay uu iigu xoojiyo. Mana lahayn wax walbo John Locke yidhi waxa uu ahaa liberalism, ma lahayn ee waxaan soo qaadanayay mabaadi'da ay ku fadhido liberalismku. Anu saasaan ka hadlayay, laakiin bal hadda waxaa kasoo qaataa tusaale ahaan anoo la doodayo qof kristana. Hadduu qofkaasi dhaho ka waran iyadoo doodi noo socoto anu kristaanimada ma aaminsani laakiin qayb ka midan aaminsanahay, saas hadduu dhaho waxay ka dhigan tahay su-aalaha aan rabo inaan weydiiyo ayuu rabaa inuu ka baxsado. Marka haddaad wax ku doodayso, waxa aad marka hore u doodayso eed u timid eed u hadlayso waa inaad marka hore aad aaminsan tahay, aad ku kalsoontahay, caddayn karaysaa. Sidoo kale waxa uu sheegay wadamada bariga dhexe inay ka jirto cunsuriyad iyo midab kala sooc. Dabcan waan ku waafaqsanahay, waana ogahay in cunsuriyad lagu hayo dadka madow iyo dadka filibiinoska ah. Xataa carabta lafteeda iyagaa ismidab takoora caadiyan waan ognahay midab takoorkuna inuu dhibaato yahay, waan ognahay. Dhammaan qodobadii aad halkan ka sheegtana waan ku waafaqsanahay oo kuguma diidani. Laakiin u fiirso, anuu markaan hadlayay wadamada bariga dhexe wax kama soo qaadanin, iyagana ma difaacaynin anuse. Laakiin waxaan difaacayay oon turjumayay oon u taagnaa oon matelayay islaamka oo waxaan lahaa ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, ee wadamada bariga dhexe ma taageerin, waxbana igama gelin. Sidoo kale waxa uu soo qaatay oo yidhi gumaysigii islaamka, bal arrintan eega, lacala hadday jirtayba gumaysi islaam oo mar soo dhacay taariikhda, arrin ma rabaa inaad ii sheego. Horta dabcan anu hadda aniga hadda halkan taagani islaamka oo soo jiray 14 qarni
oo taariikhdaas oo dhan soo jiray, taariikhdaas oo dhan sanad walba wixii dhacayay, ma difaaci karayo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii mar ay taariikhda soo martay dad muslimiin ah oo islaamka sheeganaya oo islaamka u nisba sheeganaya oo dadkii kale waddankoodii xoog ku qabsanaya, guryihii dadka xoog ku burburinaya, dabcan taas waa khalad. arrintaana ma ogolin hadduu islaamka aan ahay. Laakiin waxaan ogol lahay oo islaamku ogol yahay, haddii dowlad islaam ahi ay jirto oy talinayso, taasoo loo tixgelinayo inay tahay dowladda saxda ah ee halka ee waqtiga meesha ka talinaysa, oo dowladda islaamka ah ee awoodda lihi dowlad kale ama waddan kale oo ka soo horjeeda ay heshiis ku wada jiraan, oy labaduba ay heshiis yihiin inaysan dagaal dhex marin, ay arrintaas ay ku heshiiyaan. haddana saasoo tahay waddankii muslimka ahaa uu ka boqo oo isdhaho armigu khiyaameeyaan, marka saa uga shakido inaad islamarkadaba ku duusho ma aha. marka fiiri, islaamku sida UN oo kale uma shaqeeyo. xataa islaamku haddii uu heshiis la galo waddan kale oon muslim ahayn oo ay ku heshiiyaan inay isnabadgeliyaan oo inay islaynin, islaamka dhexdiisa waa xaaraam. waddanka ah sidaa kula heshiisay inaad qabsato ood xoogtood la dagaalanto waa ka xaraam. sidoo kale haddaan kusoo noqdo qodobkiisii hore ee ahaa dumarka maxaa loo midab kala soocayaa oo meel gaara loo fadhiisinayaa, marka bal sidaa waa leedaan u qiimeyno, waxaan ognahay dumarku waxay leeyihiin meelo u gaara, ragguna waxay leeyihiin meelo u gaara. haddii markaa ninkii ragga ahaa uu tago meelihii dumarka u gaarka ahaa, dumarkiina ay tagaan meelihii ragga u gaarka ahaa, taas kama dhigna inay siman yihiin labadooduba, waxaan xaqoodii ahayn bayd sameeyeen. marka hadday saa tahay, sideed u odhan kartaa dumarkaa la midabta kooriya? haddaad marka aad leedahay xeer walboo ninka lagu fuliyo waa in dumarkan lagu fuliyo, haddaad leedahay dabcan taas cadaalad ma noqonayso? isla saasoo tahay, haddana waxaad aaminsan tahay adigaan harfadhiyaa mararka qaar in raggii dumarka la kala saaro? tusaalaan ku siini, anigu hadda UK baan ka imid. saasoo tahay, haddana waxaan leenahay iskuul hablaha oo keliya ay dhigtaan, iyo iskuulaado wiilasha oo keliya ay dhigtaan. u fiirsa markaa nidaamka noocaasa, nidaamkii waxbarashada sameeyey oo yidhi hala kala saaro. waan ogahay arrinta inaadan UK aadan ku eedeynayni oodan odhanayn maxaa sidan u sameynaysaan, waan ku ogahay. waayo waxaad aaminsan tahay ninkii cadaabaa saayiri, saa darteed baan ugu eedeynayn. anaguna markanu meelaha qaar kala saaro waad nagu eedeynaysaa? dabcan arrintana waa arrin iska xaqiiqo ah. nin cad oo liberaalih markuu waxa yidhaahdo laguma eedeynayo waa sax, waa la odhanayaa. wax walbo ninka cada liberaalkii uu yidhaahdana waa la hogaansamaa. dabcan saa dad wax ku qiimeynaysaan daciif baa tihiin, ee annaga islaamka nagu qanciya caddayn noo keena. marka hadda inaad ku andacooto tiraahdo liberalismkii hore John Locke waanu bedelay mid cusub baan wadnaa, dabcan taa kama aqbalayno. doodanaad caawaad ka soo qayb gashayna waxaa weeye oo ciwaankeedu ahayd islaamku ma wuxuu u baahan yahay in liberalizer laga dhigo. annaguna waxaanu ku leenahay oon kaa codsanaynaa intaadan islaamkayga aadan ka dhigin mid liberaala, marka hore noo cadee oo nagu qanci meeshanaad islaamka u wadaa inay tahay meel jirto saxa, inay tahay noo cadee marka hore. laakiin anigu haddaan muslimiin nahay waxaan kugu yeedhaynaa oonu ku leenahay waxaad xadidaa waxyaabaha farxadda ah ee ku farxad gelinaya, eed ku farxayso waxyaabahaas xadid, sida ilaahayba xeerarka uu u dejiyey samooyinka iyo dhulkaba uu u xadiday oo kale. ilaan adduunyadu xeerar go-an oon isbedelin bay leedahay, sida gravitationka oo kale. marka saasoo kale anigu haddaan muslimiin nahay dabeecaddayaga waxyaabaha aan doonayno waan xadidnaa ee xadhkaha uma sii dayno, waxaana ku xadidnaa waxyaabihii uu ilaahay uu noo ogolaaday. aayad qur-aanka ku jirtaana waxay leedahay, taasoon aaminsanahay inay jawaab u tahay liberalismka, aayaddaasina waxay leedahay the divine guidance Allah says in the Quran, which is actually a response to liberalism I believe, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, walaw ittaba'a al-haqq wa hawa'ahum lafasadat as-samawati wal-ardu wa man fihin بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. haddii samada iyo dhulku ay raaci lahaayeen ay u hoggaansami lahaayeen waxa ay doonayaan, wax walba samada iyo dhulku ku jiraa uu burburi lahaa. marka waxaana la faray annaga inaan raacno awaamirtii ilaahay uu noo dejiyey, halkii aanu ka raaci lahayn wixii anagu aanu iska doonayno. wax walbaan doonayna ma raacayno, wixii ilaahay noo dejiyey baan raacaynaa. laakiin liberalismka waxa ayna leedahay naftiinu waxay doonaysa uun sameeya oo raaca. waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya mawduucan in la bedelo oo mawduuca cuwaankiisa laga dhigo, liberalismkuma waxay u baahan tahay in la islaameeyo. We should change the title today after this discussion to should liberalism be islamicized. jazakumullahu khairan. assalamu alaykum wa rahmatullah.
Thank you, Mohammed Hijab, for your rebuttal. We will now have our cross-examination, where each speaker will have 1 minute to phrase his question to his opponent, and the other speaker will have 3 minutes to answer his question. And each speaker will be given 3 questions each. After that, we will open up the floor for the questions from the audience. So we will start with Dr. Lash with his first question that he would like to ask Mohammed Hijab. Dr. Gulle ayaa yidhi su'aashayda ugu horeysa waxa weeye miyeynu simanahay inagoo aan la inoo kala eegaynin rag iyo dumar, qof alla aaminsan iyo qof aan alla aaminsanayn? Mohammed Hijab ayaa yidhaahdaan su'aasha ka jawaabo. Caadiyan horta markaynu dhalanno waynu wada simanahay, waayo Rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa uu yidhi: كل مولود يولد على فطرته that every المكستو او لا دالو waxa lagu dhalaa fitrada oo laga wado qof isagoo alla aaminsan ayuu dhashaa oo islaanima ayuu ku dhashaa marka ruux ahaan markay noqoto dhamaantii weyn wada simanahay ilaahayna qof una farinta islaanimada gaarsiinin ma ciqaabo sida quraanka waa lagu sheegay وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا in chapter 17 verse number 15 ma cadaabayno ilaa intaan ambiya u soo dirayno marka qof walba marka lagu oogo xujada tawxiidka ee loo sheego intaa wixii ka dambeeya haduu diido unba la ciqaabaa waayo xataa waxaa la ogaaday caadiyan markaynu dhalanno in damiirkeennu uu ilaahay aaminsan yahay tusaale ahaan ninkii Justin la odhan jiray inkastoona magaciisa si fiican u xusanin waxa uu hogaaminayay project lagu qabtay Oxford University taasoo 2011 la qabtay waxaana baaritaan lagu sameeyay oo baaritaan lagu waday carruurta yaryar warbixintana waxaa lagu ogaaday oo lagu soo gabagabeeyay inaan caadiyan u abuuranahay oo in aqbalayno ilaahay marka arinta iyadoo markii horena loo sheegay haddana hadii hadda la arkay wixii oo tijaabo ah waxay sii xoojinaysaa arintii ahayd marka aynu dhalanayno inaan fitra ku dhalano xagga islaamka marka laga eegana dhammaantan waxaynu wada dhalanay inagoo isku mid ah xagga sharafta markay noqoto oo sharaf ahaan waynu wada simannahay sidoo kale xagga qiimahana isku wada qiimo ayaanu nahay xataa carruurta yaryar ilmaha yar haddii uu ka dhasho qoys aan ilaahay aaminsanayn iyo ilmaha ka dhasho qoys alla aaminsan inta ay yaryar yihiin carruurtu waa isku mid waana isku qiimo waayo rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa uu yidhi The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam in a hadith rufi'a al-qalam an thalath He says that the pen has been lifted upon 3 people النائم حتى يستيقظ the sleeping person until he's woke up والصبي حتى يحلم and the child until they become pubescent والمجنون حتى يعقل and basically the insane until they become sane so صدح قف قرنك با لغا تلقاضي او وخو لغا ما قرو او كلا اح قفك هردا الا انت سو توسيو يو علم هير الا انت قان غاريو يو قفك والان الا انت عقلك سو نوقنايو sidaa darteed islaamku waa diin qiimeysa qofku waxa uu aaminsan yahay oo dadka sidaa u sinta marka guule uu hore u soo sheegay muuqaal ahaan inaan sinayn dabcan waan ku waafaqsanahay waa sax laakiin hadda su'aashan sababta ii weydiinaya waxa weeye waxa uu ku andacoonayaa oo doonayaa inuu sameeyo arrin metafysicala metafysicska waxaa la yidhaahdaa horta waa qayb falsafada ka mid ah marka metafysicsku wuxuu noqon karaa waxyaabaha macnawiyaadka ah oo tusaale ahaan hadda sayniska waxaa lagu yaqaanaa sayniska ituso itaabsi wuu yaqaanaa oo wixii in practical loo arko laakiin waxyaabaha macnawiyaadka ah ee la arki karin lana dareemi karin laakiin dee wax jira ah haddana sayniska ma diido oo waa wax reality u jira tusaale ahaan sida xaqiiqooyinka kale iyo runtu waxay tahay waxyaabaha macnawiyaadka baa la yidhaahdaa metaphysics marka maxamed xisaab hadda waxa uu leeyahay in rag iyo dumarku ama dhammaan bani aadamka inay wada siman yihiin metafysics ahaan ama macnawi ahaan anu waan cadayn karaa waanaga kuu sheegay oo dinta islaamka ayaga ruux ahaan waan simanahay adu laakiin dr gulow haddaad aaminsan tahay liberalismka ood qof liberaala tahay weliba ay kuusi dheertahay inaad mulxi tahay waxyaabaha macnawiyaadka ima cadayn kartid xataa waa adiga hore usoo sheegay oo liberalismka waa adiga ii cadayn kari waayey thank you mohammed hijab for your answer Now you will have 1 minute to phrase your question to Dr. Lash. Okay.
دكتور قولي حقا هذا الله ذي وانيال قريب سدي أدان داعاتك هالو صوتو أوحد استعمالي سي قيحتانا دا أي ديكشنري دو سميان سيادوغو بحسطو أفكارها آد أميسنت هاي سندو دا فراه بدن أدفافيني سي إن سؤال بدن نغاوي ديو عرين تاسيو عدين أطهي إن بدن أدفافيني سي طوضاها بدن إد قشي إد صلاان كسابسن هيوم رايتك إي حقوق الإنسانك حتان ساسيو تاي عرين تانسي قريب سدي إن ليابي وحاوي حتى هدان كو راقو معناها ادكستي قيحتان كا ديكشنري ادكستي حتى هديان كو راقو ديكشنري دا قار وحان كو اركي ماركا معنينيان اريغا ليبراليسد ديكشنري دا قار وحي كو قيحان انتي ادشاكتي ماركا الشاقان وحي سير راقيان قار اهان ماركا ارينتا لو تحكيليو سياسة دا ايا دا قالح سادرتي سواشي دي وحاويه سيديباد كو قو اميسي dictionary-ga iyo qeexitaanada aad soo qaadatay kuwaasood waxa aad ku doodisaad asalka uga dhigaysay tusaale ahaan eriga liberalism hadaan isticmaalo eriga kale ee la isticmaalayaana waa diin waliba Emil Durkheim ninkaas oo ahaa aabihii sociology-ga waxa uu yiri diintu waxa ay dabooshaa dhammaan fikradaha kale dabcan afkaarta kale liberalism kuna ay ku jirto uun marka qeexitaanada la saaro liberalismka maxaad qayb u soo qaadataa oo qaybti kale aad uga tagaysaa adoo ka cararay in su'aal badan laga weydiiyo to escape from answering questions thank you Mohammed for yes Niklas when we doctor gool ayaa yiri markaanu isticmaalayno qeexitaanada waxaan isku dayna inaan buuxino aragtiyaha soo micna leh aragtiduna sax iyo beenba way noqon kartaa run iyo beenba way noqon kartaa aragtidaasi waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid waaqac buuxinaysa oo xiiso leh waxaana muhiim ah inaan isweydiino mar walba aragtidani maqaabilaysa oo ma raacaysa waxaan aynu hadda ka hadlayno ama aynu baareyno sidoo kale marka aan la weydiiyo islaamka ma cusboonaysiina oo qawaaniintiisa ma fudaydina hadii marka anigu aan ahayn qof u doodo oo difaaca falsafadan liberalismka ee doonaysa inay waxba fudaydiso markaas kale waxaan eegayaa oo qiimeynayaa maxaa macna sameynaya maxaas aan macna sameynaynin markaas kale waxaan dib ugu noqonayaa qeexitaanada markaas ayna isweydiinayaa sidee baan u fahmi karayaa liberalizationka anoo ka fiirinay inay macna sameynayso iyo in kale markaas kale ayad u baahanaysaa inaad dictionary-di aad eegto waxaanu markaa dictionary-di aan ku arki doonaa jawaabo kala duwan oo cusub aniga lafteedu xataa arintan waan google gareeyay waxaana akhriyay Oxford Internet Dictionary markaas waan fahmay marka intaas baa kugu filan muhiimaduna waa inaad fahanto uun markaas aanu loo baahan yahay inaynu ka wada hadalo in ka doodno mabaadi'da qaar iyo waxyaabaha lagu dhaqmo qaar ma bedelaa waxyaabaha la aaminsan yahay qaar ma bedelaa laakiin uma baahni wax walba inaan cadeeyo oon waxyaabaha ku fadhiyo iyo aasaasiyadkiis inaan cadeeyo uma baahni waayo qaabka noocaas ee doonaya wax walba inuu qadeeyo waa nidaam islaamisti ah waana qaab adag oo ay isku adkayaan markay wax baarayaan inkastoo oran karo arrintaas way saxsan tahay haddana waa iska caadi haddana wuxuu weydiin karaa inuu saasoo kale uu iga codsan karo oo saasoo kale inaan wax u cadeeyo uu weydiin karaa laakiin muhiim uma arko laakiin haddii aan ku sheego anigu halka aan taaganahay haa horta waan difaacaa xuquuqul insaanka sannada badan arinta waan soo sameynayay dabcan waan ogahay afkaarta liberalismka waxyaaba qaar inay ku jiraan taariikhda dunyada iyo wixii soo maray gaar ahaan xuquuqul insaanka iyo waxa uu soo maray ma dafirsani waana ogahay xuquuqul insaanka inta ugu badan inuu soo saameeyay aragtiyaha siyaasadeed ee liberalismku laakiin si aad xuquuqul insaanka u difaacdo kaliya uma baahnid inaad siyaasad ahaan aad liberal noqoto adigoo xataa social democrat ah ayaad xuquuqul insaanka difaaci kartaa xataa marxist hadii aad tahay xuquuqul insaanka waad difaaci kartaa xataa adoo anarkist ah baad difaaci kartaa xuquuqul insaanka xataa adoo muslim ah ayaad difaaci kartaa xuquuqul insaanka sidoo kale haddaan u imaado qiimaha uu bini'aadamku u leeyahay dabcan markii hore jawaab xiiso labaad bixisay waayo maxamed xijaab waxa uu sheegay sharafta bini'aadamka iyo qiimaha bini'aadamku inuu ilaahay bixiyo oo uu dhammaanteena ina wada siiyey aniguse waxaan hayaa arrin kaloo arrintaa ka duwan oo ka hadlaysa sidii ay ku soo bilaabatay sharafta bini'aadantinimadu waayo waxaan leenahay filosofer liberaal ah oo la yidhaahdo John Rawls
kaaso ka dhigri aragtiyaha la isku waafaqayo ee la isku raaciyo ee hadana isku laamaya sawto ah sawaba aasaasiyadka ah ayaynu ku kala duwanaanayna laakiin gabagabada weynu isugu imanayna oo wax isku mid ah baynu ku soo gabagabeynayna oo inta sawaba la isku soo khilaafo ayaa ugu dambeynta la isku waafaqaya inaynu dhammaantiin wada leenahay sharaf bini'aadantinimo ugu dambeyntana waxaa la isku waafaqayaa in qof walbaaba uu leeyahay qiimeyn iyo sharaf bini'aadantinimo oo qof walbaaba uu ku dhasho oo waalidka ka dhexlo marka inaguna saasoo kale haddii aynu hadda sababaha isku diidno laakiin gabagabada waynu isku waafaqi karaynaa Thank you, Dr. Gula. May you phrase your question to Mr. Hijab? Yes. Dr. Gula ayaa yidhi su'aashaydu waxaa weeye gumaysigu ma khalad baa sababtoo ah ilaahay baa yidhi mise waxaa jira waxyaabo aasaasiyaada oo ka dhigaya in gumaysigu uu khalad yahay Thank you, Dr. Lash. Maxamed Xajab ayaa yidhi horta haddaan faaleer ka bixiyo hadalkii uu hadda Dr. Gula uu hore u sheegay haddii aynu eegno isticmaalka guud ama isticmaalka akademiga ah ee goobaha waxbarashada iyo dadka waxbarta ay isticmaalaan eriga liberalize oo Dr. Gula uu ku andacoonayo inay tahay in mabaadi'da iyo qaanuunada iyo xeerarka la fudaydiyo waa siduu isagu sheegay laakiin caadiyan haddii aan eegno isticmaalka guud ee loo isticmaalo eriga liberalize weliba isticmaalka guud ee dadka ugu badan ay u isticmaalaan iyo dadka akademigi isticmaalka u isticmaalaan waxa weeye falsafad siyaasadeed bal tusaalehan aan idin siiyo tusaale ahaan buug ay ku qoran yihiin afkaar kala duwan oo ay qoreen dadyooga mabaadida kala duwan u fikira buugaasoo ku wajahnaa oo lagaga hadlayay islaamka in la cusboonaysiiyo iyo xorriyadda shucuubta iyo xuquuqul insaanka iyo weliba qawaaniinta caalamiga ah buugga intaasoo afkaaro kala duwan ay ku qoraayeen eriga liberalized marka uu sheegay waxa uu yidhaahdaa liberalized waxa weeye falsafad siyaasadeed sidoo kale Ascad Dalaal waxa uu qoray buug uu kaga hadlayay nabarada sinada iyo xorriyatul qowlka mar walbu liberalize isticmaalayana waxa uu la xiriirinayay falsafad siyaasadeed sidoo kale John Shoffe kaasoo professorka ah LSE mar walbu isagoona isticmaalaya eriga liberalize waxa uu isticmaalaa oo la xiriiriya falsafad siyaasadeed sidoo kale Evans kaasoo Britain ku nool isaguna waxa uu qoray buug la yidhaahdo Wadan Liberal ah mar walba isaguna isticmaalaya eriga liberalized waxa uu la xiriirinayaa falsafad siyaasadeed sidoo kale John Gray waxa uu qoray buug la yidhaahdo Black Mass mar walba isticmaalaya eriga liberalized isaguna waxa uu la xiriirinayaa oo uu ka wadaa falsafad siyaasadeed marka bal fiiri hadda waxaanu ka hadlaynaa isticmaal aduuna Dr. Gulow liberalization-ka iyo waxay loo isticmaalay iyo wixii ahayd badiidan tahay sida darteed hadda ma haboona inaad ku doodo oo tiraahdo liberalism-ku waxa weeye in xeerarka iyo waxyaabaha la fududeeyo oo waa intaasoo kaliya inaad tiraahdo kuma haboona inaad ku doodo hatta hadalkeed markii dhawayd sheegaysa aad lahayd dictionary-ga Oxford baan kasoo akhriyay aad lahayd qeexitaankii aad sheegtay marka uu sheego waxa uu si raacanayaa gaar ahaan siyaasadda iyo dhaqaalaha haddana haddii aan ka jawaabo su'aashaada horta marka hore aan ku sheego in culimada muslimiinta ay arrintan ay afkaar kala duwan ay ka qabaan su'aashan marka hadda aad weydiiso waxay la xiriirtaa arrintan islaamka dhexdiisa loo yaqaano at-taqbiix wa taxsiin at-taqbiix wa taxsiin waa arrin islaamku u yaqaano waxaan inuu xun yahay iyo waxaan inuu fiican yahay at-taqbiix wa taxsiin waxaa kulba loo eegaa oo lagu qiimeeyaa fidra saliima ama qofka inay fidradiisu wanaagsan tahay iyo in kale waayo ibn taymiya waxa uu yidhi waxyaaba adig kula muuqda inay wax fiican yihiin yaa marka waxa laga yaabaa bulsho kale markaa dhex tagto in wax adiga caadiga kula ahaa inuu kula xumaado marka shayga hadduu shay iska caadi yahay waxaa lagu tixgeliyaa bulshada halkaa ku noolay waxaan sidee u aragtaa marka arrintanoo kale culimmada islaamku way ka doodaan marka aan waxaan ku odhan karaa un hadda sidai ibn taymiya uu hore u sheegay waxaan inaad fiicnaysato iyo waxaan inaad xumaysato kulba waxaa lagu qiimeynayaa awaamirta Ilaahay. Thank you. Thank you for your answer, Muhammad Hijab. Would you pose your second question yes. to Dr. Gula? The third question? I don't know, I only asked one. How many questions? Yes, second for Hijab, that's what I said.
Because you asked the first question. And you have one more question left, and he has one more question. Exactly, exactly. I have one more question, and it will relate to no, the very... But it's Hijab's turn to ask now. Oh, sorry. Yes. It's okay. You're not trying to impinge on my freedom of speech, are you? I'm only joking. محمد حجاب أياد سواشي سوي ديني وحاونا يري وحاد آد أبنبون إنسان حرية القول كار أحان أرتكال كسدحات أي حقوق الإنسان كا أرنتا سوالي ودكتور لارس كولي وآد أدفاع إن بدن إسوه كهاللي يعان أركي وحاونا قلب كاسكاللي الدمقراطية دا مركا بلاد وحان دوني إنان دعضا شايقو دعضا سامركا أن سؤال أقدقى يا دكتور لارس كولي سواشي دين وحاوية miyad u tixgelin lahayd arrin dimuqraadiyad ah oo weliba sharci noqonaysa haddii dowlad dowladaha ka mid ah ay dadkeeda ka qaado afti oo wax la weydiiyo oo dadweynaha bulshadaasi ay isku waafaqaan oo dhammaantood u wada codeeyaan qofka tuuga ah ee iyaga ka soo dhex baxa in gacanta la gooyo arrinta noocaas ee bulshadaasi ay ku heshiiyeen iskuna waafaqeen ciqaabta noocaas in lagu sameeyo tuuga Why not? Thank you. The answer is no. And that is because of human rights. Dr. Gula ayaa yiri, jawaabtu waa maya. Sababtoo ah xuquuqul insaanka ka soo horjeeda. Su'aashana waa su'aal ku haboon ray galbeedka. Sababtoo ah ilaa 2001-dii, maadaama socotay arrimo ah dagaal lagula jiray argagixisada. Dagaalkaas lagula jiray gaxsada awgii Ameerikaanka waxay u arkeen inay tahay mid suurtagal ah waxaana doonayeen inay sharciga ay ka dhameeyaan oo sharciga qaadsiyaan arrin ah in aanu jirdili karo oo na ciqaabno dadyowga argagixisada aan uga shakino arrintan markii dadkii Ameerikaanka ahaa la weydiiyey in u dhaxaysa 60% ilaa 80% waxay yidhaahdeen waa macquul oo way ku waafaqeen in dadka looga shakiyo argagixisada la jirdilo haddana saas ay tahay dadkii lagama aqbalin sababtoo ah xaq uma lihid inaad wax yeesho xuquuqda aasaasiyadka ah ee qof walbaaba uu leeyahay xataa dambiilaha lama ogola in xuquuqdiisa aasaasiyadka ah lagu xadgudbo arrintaasina waa arrin gebi ahaanba xuquuqul insaanka ka soo horjeeda marka hadda haddaad leedahay ilaahay wuxuu baneeyey in tuuga gacanta laga gooyo waxay caddeyn u tahay sida qaybo ka mid ah amarada Islaamku uu uga soo horjeedo xuquuqul insaanka taasoo markaa inoo caddeynaysa in qawaaniinta noocan ahi aysan ku habboonayn oo aysan qaabili karaynin xuquuqul insaanka cusub ee jira dabcan waan ogahay dowlado kooban oo ay ka mid yihiin dowlado muslimiin ah inay arrimahan ay ku dhaqmaan waxaan sidoo kale u maleynayaa ninkii la oran jiray Xabiib Barqiiba kaasoo mas-uulka labaad Liibiya ka ahaa waqtigii Qadaafigaasoo Islaamka kolba sida uu doon u macnaysan jiray inkastoo arrinta aad loogu eedan jiray markaas soo saartay ninkaasaa weydiiyey oo ku yidhi tuuga maxaad gacanta uga goyn weyday isaguna wuxuu uga jawaabay kama goynayno waayo ma doonayno inaan yeelano shaqaale hawlgab ah oo gacanta maqan tahay waxaanse doonaynaa shaqaale labadii gacanba ku yaalaan arrintaasan oran karo waa ku saxsanaa waxaan oran karaa arrimaha noocan oo kale iyo awaamirta noocana in lagu dhaqmo maaha waayo waa kuwa bini'aadantinimada ka soo horjeeda weliba arrintan waxay tusaale u tahay dad badan oo muslimiin ah oo difaacaya mabaadi'da islaamka iyo ilaahay isla saasoo tahay haddana dooday inay xuquuqul insaankii u doodaan waa arrin dhib ku haysa dadka nooca aaminsan tusaale haddaan idinku soo qaato cabdalla naciime oo ah suudaaniis caalim suudaaniya kaasoo doonaya meel sarkal ah inuu square ka dhigo haddana way ku adag tahay inuu iswaafajiyo xuquuqul insaanka iyo mabaadi'da islaamka waayo shareecada iyo xuquuqul insaanku way iska hor imanayaan Thank you, Dr. Lash. You may pose your third and last question to yes. Mr. Hijab. That question relates... Su'aashay sadaxaad waxay la xiriirtaa qodob aad markii dhaweyd ka hadashay oo ahaa in culimada Islaamka ay ku kala duwan yihiin fasiraadaha ay bixiyaan
adiguna sida halka hadalkaaga iiga muuqatay waxa yar xoojinaysay oo ku waafaqaysay caalimka aragtidiisu xaqa macquulka u yar dhowdahay. Marka arrintaasina hadda su'aal ba igu sababtay, inkastoo filayo su'aashaas inay mawduucina ka baxsan tahay, haddana waa su'aalan doonaya bal inaan si gaar u ogaado. Su'aashaasina waxa weeye, maxaad u malaynaysaa waxyaabihii ay culimmada Islaamku ay soo kordhiyeen, gaar ahaan mufakiriintii Islaamka iyo dadkii muslimiinta ahaa ee fikiri jiray, sida filosofaradii Farabi, Ibnu Sina iyo Al-Ghazali iyo Ibn Rushdi? Waayo waxay sheegaan ay xoojiyaan qofka muslimka ah ee wanaagsani waa inuu wax walba sababeeyaa, oo wax walba waa inuu sabab uu isticmaalaa. Sababeynta iyo caqliga salimka ah iyo waxyiguna iskama hor iman karaan ayay aaminsanaayeen. Markaa bal arrintaa wax ka dheh. Maxamed Xajaab ayaa yidhi, dabcan arrintaadi weydiinaysa hadda buug baanba ka qoray, adigana hadda hadiid ahaan baanba buugka kuu siinayaa, sidoo kale isagoo online Amazon baad ka helaysaan. Waxaana la yidhaahdaa Kalaam Cosmological Argumentis. Dhammaan ragga oo hadda sheegay buuggana way ku qoran yihiin uun. Dabcan dhowaana waxaan soo saari doonaa buug kale oo ka hadlaysa liberalism and apostasy, kuwaasoo rajeynaya inay wiiga dambe soo bixi doonaan, iyo mid kaleon anigu aan qoray oo la yidhaahdo Fifth Wave Feminism. Haddaba su'aasha intaan ka jawaabin hadalkii hore u sheegay haddaan ku yar noqdo, horta arrinta uu haysto inay Google Dig tahay, oo ah shaygu haddii uu yahay shay aad adag oo qalqalafsan, inay tahay shay been ah aragtidaas horta. Waayo wuxuu tusaale usoo qaadanaya gacanta loo geynayo, waxuna yidhi oo isticmaalay waa arrin aad u xun, bini'aadantinimadana kuma habboona. Laakiin waxaad ogaataa shayga hadduu yahay shay adag, kama dhigna shaygaas waa shay been oo wax jira ma aha, kama dhigna. Dabcan inaad ku doodana maaha shaygan uu adag yahay sidaa darteed waa wax been oo waxba kama jiraan inaad ku doodo maaha. Dabcan haddii uu leeyahay gacanta la goynayo waa arrin aad u xun, waa arrin aad qallafsan haddii uu leeyahay. Arrintaa waxaa ka daran oo ka adag oo ka qallafsan oo ka xun warshadahan waaweyn ee soo saara qalabka dagaalka, iyagay ahayd in lagu eedeeyo la dhaho waxna soo saarisaan waa wax xun, waa wax qallafsan, waa wax aad adag. Marka hata haddii laisbarbar dhigo arrintaa la yidhi qofka tuugaa gacanta ha la gooyo iyo warshadahan soo saaraya hubka dagaalka, labada marka laisbarbar dhigo midkeebaa u eg mid qalqalafsan oo arxan darro ah, oon xuquuqda bini'aadamka u cuntamaynin. Sidoo kale Dr. Guule waxa uu sheegay haddii dowlad muslimiin ahi ay dadku u qodeeyaan in tuuga gacanta laga gooyo, waxay ka soo horjeedaa buu yidhi xuquuqul insaanka. Laakiin artikalka 30aad ee xuquuqul insaanka kuma arag oo kuma qora qofka inuu gacan lahaadaa waxay ka mid tahay xuquuqul insaanka, ama xuquuqda qofka ka mid tahay kuma qora. Laakiin waxaa jira artikal xuquuqul insaanka ku qoran oo sheegaya in qof walbaaba uu xaq u leeyahay inuu qodeeyo. Sidoo kale dowladdu inay madax bannaanaato oo waxay doonto isku xukunto waa xaqii dowladdu leedahay. Markaa bal fiiriya human rightkan ama xuquuqul insaankan uu doodayo isaga laftiiba siiba iska hor imanaya oo isbeeninaya oo isburinaya. Markaa waxaan lagu doodo ee xuquuqul insaanka la yidhaahdo oo dhashay liberalismka, oon iyada lafteediina la caddayn karin inay tahay wax jira iyo wax kale aan la caddayn karin, ayaa haddana iyada saasa yaa iyada lafteedii ayaa haddana iska hor imanaysa oo isbeeninaysa oo isburinaysa. Waayo madax banaanidii dowladda, dimuqraadiyaddii, nafihii bini'aadamka, wixii dhan baa iska wada hor imanaya. Marka haddii bulshada 99% ay isku waafaqdo waxaan doonaynaa tuuga inaan gacanta ka goyno oo loo diido la dhaho xuquuqul insaanka ka soo horjeedaan. Dadka intaa la eg maxay ka dhigan tahay? Waxaa loo diiday xuquuqul insaankoodii dimuqraadiyad baa loo diiday bay ka dhigan tahay. Marka dabcan waxaan kama aqbalino, waxaan iska wada hor imanaya, kama aqbali karayno. Maxamed Xajaab ayaa hadda su'aasha weydiinayay, waxa uuna yidhi waxaad og tahay ood ka waraysaa in addoonsigu iyo gumaysigu iyo midab kala soocu iyo cunsuriyaduba iyo weliba ciqaabaha xunxun ee dadka la marsiinayaa in dhammaantood mabda' ahaan laga helayo dowladihii liberaalka ahaa. Haddaba haddii ay sidaa tahay, adigu maadaama oo tahay qof difaaca xuquuqul insaanka taasoo liberalismka dhashay, maxaad haddana aad iyada ugu doodaa ood islaamkan uga soo horjeedsataa? Sidiise macquul ku tahay shayga noocaasa ama waxa waxaasa inaad noogu yeedho? Dr. Guule ayaa yidhi, horta waa macquul, waxaan in badan aragnay xuquuqul insaanka oo lagu tumanayo, weliba xataa islamaantadan meelo badan adduunka ahba xuquuqul insaanka lagu tuntaa. Weliba waxaa ku jira wadamo sheeganaya inay xuquuqul insaanka difaacayaan, kuwa haddana burburinaya xuquuqul insaanka.
هتنا ساسوي تحي هدي شيء آذن سب وحذا آذن أقدرني إن كما دقنا صح ما هنا دفاع ذو حقوق الإنسان كا سدوك الحديد تدك إسم كل قمينين وحى شيء جنا يعني كما دقنا وحى أمسنهين ووح بلا سلة سدوك الحديد عن رحنا تدك أنت وجبذن وحى أقديين أو أح إن قفك عنت اللي جوجيو أما قفك arkay gaxsada ah ee laga shakiyo waa in aad loo xaqaabaa oo saas dadku u qodayaan oo saas lagu filiyo waxay ka dhigan tahay uun inaan dhaxno sidoo kale Norway ee aanu maanta joogno waa inaanu muslimiinta iyo islaamka jooga ka codeyna oo inuu ka erina ina aamin arintan waa macquul waayo waxaan leenahay xisbiya badan oo arintan ku anduunayo islaamka nacab oo doonaya in laga saaro meesha hadii aad markaa leedihiin waa arinta muqradiyada أنا أقول واحد إذا لنا هاي goodbye goodbye لكن هدنا عرنت اسمح خلاص أطاي أيسن أم عقول قليلين صوتها أحوح لديهن حقوق الإنسان وهاي مسلمين توحي حق ليهن إن كل رقمان دين تودا أو كعمل فلان يجو ولي بتشوجا ودن تتكود أو تتك أوفرها بدن إسلام ككسور كيدان saadirtid arimaano kala markay ka dhacayaan meelaha kala markay ka dhacayaan haddii ku taageeri weydaan arimaha la sameynayo maxad u doonaysaan idinkan in xaq ala idin ilaaliyo Norway marka joogtaan marka waa inaad u fahantaan dimuqraadiyadda qosub ee hadda jirta inaysan ahayn dadka faraha badan unba wax hoggaamiya laakiin waxa u fahantaan inay tahay dimuqraadiyad taas oo xushmeynaysa shakhsiyaadka iyo gruubada waana arin u ogolaanaysa in shakhsiyaadku ay u noolaadaan sida ay noloshoodu ay u arkaan kulba inay u fiican tahay aniguna waa arintan markii hore baan ka soo hadlay in shakhsiyaadku ay xor u ahaadaan waxa ay sameynayaan haday doonaan meel dadku isugu yimaadaan ha joogan masaajid ha joogan qof walbaaba inuu xor u ahaado waxa uu sameynayo xataa waxa hadii aan anigu aan jecleyn haddana waa inaan difaacaa in waxan la sameyn karayo حتى هدي أنا الأمي سنين دين هذا يا وحباء أتصمين لسه أنا كوا فقسنين لكن قف كل أوي ما دو أسكت ضيو حقوقها الله إنه كقاضو وأنا كجرب استاجي وأنا كدفع قف كعكلا. But if someone comes here and tries to take those rights away from you, I will stand up and defend your right to be Muslims the way you want to be Muslims. Thank you, Dr. Gula. That's the conclude. Can I just add, because I have also a book, it's actually my doctoral dissertation, a little bit thicker than Mr. Hijab's book. But this is actually an attempt to not prove, because I don't think that is possible, but an attempt to logically justify human rights. And I think it is a fairly valid a proposition that I'm making, so I will give this one to Mr. Hijab. It's good to see that love is in the air. MashaAllah. So that concludes our second, this is actually the third session, yeah? First one was the introduction, second one was the rebuttals, and this one was the interrogations. So now is the last and final session where the audience will have the opportunity to ask the respective questions to each speaker at a time. So first question will be to Muhammad Hijab. Do we have any questions to Muhammad Hijab? From the gents side or from the women's area? Any questions? No questions? Everything made sense? He won the debate? It's over and done? No? Okay. Any questions? You may also send your questions by message to our Facebook page, the IslamNet Facebook page. If you wish, you could send your question to the Facebook page, but preferably we have the microphones available and you will be given priority if you step forward to the microphones. Yeah, sure. Any questions for Muhammad Hijab? No questions. Yes. Okay. Come to the microphone. You may choose any microphone you wish. Thank you.
waxaan hayaa hal su'aal oo ku saabsan wixii hadda aad sheegaysay oo ah arrintii aad sheegaysay ee ku saabsanayd in qofka tuuga ah gacanta la gooyo. Marka haddii qof gacanta laga gooyo oo sidaa intuu waxdo gacanta laga gooyo, miyadan u malaynayna qofkaas inta noloshiisa kaarsan inuu ku calaamadsanaan doono qof taariikhdiisi mar tuug ahaan jiray maadaamuu gacan go-an yahay? Marka bal arrintaa ka waran, miyaysan ahayn arrin xun? Maxamed Xajab ayaa yidhi, horta waan isweydiisaa. Marka horta aan isweydiino, mar walba miyaa haboon tahay in qof walba mar walba gacanta laga gooyo? Waa inaad horta marka hore aad fahantaan nidaamka islaamku wax ku qiimeeyo horta inuu ka duwan yahay nidaamkan kale ee liberalismku uu wax wado. Waayo liberalismku waxay u malaynaysaa oo ay kasoo qaadaa in jirkeena inaan inagu iska leenahay. Dabcan arrintaasina waa arrin kale oo aan xaqiijin karin, waayo caqli ahaan iyo metafysikaal ahaanba uma caddayn kartid inaad jirkaaga adigu aad iska leedahay. Iskaba dhaaf, caruurtaada inaad adigu aad leedahay jirkaaga xataa ma caddayn kartid inaad adigu aad iska leedahay. Haddana si kasta ha ahaatee, maryowga marka la rabo in qof wax loo diido oo la rabo in qof wax laga neeyo oo lagu dhaho qofkaasoo waxaa sameynan marka la doonayo in la dhaho, tusaale ahaan qofka marka wax loogu digay inuu waxdo oo la leeyahay haddaad waxdo gacanta lagu goynayaa, sidoo kale tusaale ahaan wadamada hadda dilka laga fuliyo, tusaale ahaan Mareykanka oo kale, iyo wadamada aanan dilka laga fulinin ee aanan qofka dil lagu xukumin, labada wadan haddaad isbarbar dhigto, wadamada aysan ka jirin sharciga qofka dilka lagu filinaya kuwaas ayuu ku badan yahay dilku. Waayo qofka inuu dembiye waaweyn geysto oo inuu qof dilo wuxuu og yahay hadhow in xabsiga uu la dhigayo, xabsigana micnaba uma arkayaba waxba kama soo qaadayo, sidaa darteed ayuu dil badan u geysanayaa. Marka in la dhaho qofkii waxda gacanta laga goynayaa, qofka hadduu maskaxda ku haysto hadhow in gacanta laga goynayo, dabcan waa qaanuun aada u adag, qofkii wuu baqayaa, xatooyo ma geysanayo, dembi kale ma gelayo, dabcan waana xeer haddii la hirgeliyo shaqaynaya. Cid walbana way ku dhaqmaysaa oo qofna gacanta la goyn maayo, waayo qof walbaa wuxuu ka cabsanaya in gacanta laga gooyo. Waayo xataa anagu xataa London dhib baan ku qabnaa dadkan maalin walba la tooriyeynayo, maalin walba kumanaan baa mar walba la tooriyeeyaa. Waayo dadkan gangiska ah ee ficiladan dilka geysanaya kama baqayaan xabsiga waxa ka dambeeya, kama baqayaan. Marka dadku haddii aysan cabsiin niyadooda ku jirta oo ay ka cabsi qabaan xukunka hadhow ka dambeeya, wax walbay sameynayaan. Weliba arrintii Emilio Dakai uu sheegay oo waxa uu yidhi, haddii aadan ka cabsanayn xabsiga iyo waxa kaa dambeeya, waxaa doontaad samayn kartaa qofku wuxuu doonu samayn karaya. Marka arrintan in la dhaho qofkii xatooyo geystay gacanta la goynayaa waxay dawo ka tahay dad badan oo ficilkaas samayn lahaaba ka joogsanaya markay arkaan. Thank you. Thank you. We have one question to Dr. Gule. Su'aashan waxay ku socotaa Dr. Gule. Waxa ayna leedahay, qof ayaana soo qoray waxa uuna yidhi, waxaad sheegtay inaad aaminsan tahay xuquuqul insaanka, marka bal su'aashiisa aan ku soo koobo qaabka u soo dhigay. Waxa uuna soo qoray, waxaad aaminsan tahay ood sheegtay xuquuqul insaanka haddii markaa la qaado afti ah in muslimiinta waddanka laga eriyo, taas waxay noqonaysaa khalad sababtoo ah waxaa diidaya xuquuqul insaanka. Laakiin haddii afti loo qaado, aftidaasoo laga qaadayo oo lagu go'aaminayo xuquuqul insaanka laftiisa, oo la yidhaahdo waa caadi in midab kala sooc diinta lagu sameeyo, maxaa markaa la sameynayaa? Marka xuquuqul insaanka laftiisu sideed u qeexi kartaa? Waayo laba gooraba tan isagaa sheegaya, tan isagaa diidaya, yaysan yihiin dadka go'aaminaya xuquuqul insaanka horta waxa uu yahay? Yaase xaq u leh inay qeexaan oo ay dhahaan waxaasi waa xuquuqul insaan, waxaasina xuquuqul insaan maaha? Dr. Gule ayaa yidhi, taas waa su'aal aad u fiican. Jawaabtuna waxay noqonaysaa uun xuquuqul insaanku horta mar walba way horumarayaan oo waa wax mar walba soo kordhaya. Haddana saasay tahay, waxaan leenahay waxyaabo aasaasiyaada oo xuquuqul insaanka aynu ka fahamsanahay. Haddana wax mar walba iyo marxalad walba la joogo iyo waqti walba sidii hore way ka duwanaan, way ka duwan tahay. Marba marka ka dambeysa horumar bay sii sameynaysaa. Tusaale ahaan, sinaanta labka iyo dhadigu markii lagu dhawaaqay ee qalinka lagu duugay xuquuqul insaanka 1948-dii, waqtigaas lagu dhawaaqayo xuquuqul insaanka waxba kama odhan, waxbana kamuusan qorin,
تديوغا تردا ير اي قلمدا قابك كلا اسمايا لكن ما انت وحير حقوق الانسان كا كجيرا او يران يورب دخديدا ان ددكا تردا ير اي قلمدا قابك كلا اودايكسدا iy dadka isku jinsiga ah ee isku kalmooda inay dhamaantood iyo dadyowga kaleba ay xuquuq isku mid ah wada leeyihiin mana aha in lagu midabto koora ficilka ay sameeyeen dartii marka xuquuqul insaanku mar walba saasay isku bedbedelaan. Thank you, Dr. Gula. And we have a question for Muhammad Hijab from the microphone, right? Yeah, I was just wondering. waxaan yiri waxaan doonayaa inaan ogaado maxaynu uga baahanahay horta inaynu shay cadeyno intaan shay lagu doodin ka hor in shaygaa marka hore la cadeeyo inuu jiri in kale maxaynu uga baahanahay. Thank you. Maxamed Xajab ayaa yidhi shayga aad ku doodeysa ama waxa lagu doodayo in marka koowaad la cadeeyaa horta inaad marka hore shay cadeyso waxay ku xidhan tahay mar waxaan aad sheegayso marka hore inaad caqli ahaan marka hore aad ku qanacdo inkastoy jiraan qaab kale oo wax loo cadeeyaa deduction abduction methods badan baa jira oo wax lagu cadeeyo taasina xataa waa sababtu sayniska u shaqeeyo waayo wax walba waa la cadeeyaa. Midda kale anigu haddaan muslimiin nahay waxyaabaha scientific ah kama soo horjeedsano waayo waxaan ubanahay dadkii ugu horreeyay ee scientific methodska soo saaray xataa tan waa sababtu Karl Popper uu u yidhi sayniska waxa sayniska jira ka dhigaya waxa weeye inuu u baahan yahay in la beeniyo. Hadda waxaasoo isku soo duduubo haddaan su-aashaada ka jawaabo haddaan ku faansiyo hadda Dr. Gule sababtaan ugu codsanayay inuu ii cadeeyo waxaanu aaminsan yahay marka koowaad waxaan doonayay inuu isticmaalo wixii uu isticmaalayay markii uu nagula doodayay haddaan muslimiinta nahay jirgitaanka Ilaahay wixii uu markii hore isticmaalayay ee dariilka u ahaa ee uu xujeysanayay wixii uu markaa isticmaalayay ayaan doonayay inuu wixii oo kale uu hadda isticmaalo dabcan wuuna isticmaali kari waayey laakiin maanta wixii inoo cadeeyey inuu jiro farq u dhexeeya oo ay kala duwan yihiin waxa xaqiiqada ah iyo waxa iska caadi ah dabcan waanan run in wax xaqiiqad ah iyo wax caadooyinkii ay kala duwan yihiin laakiin waxaan anigu aan ka codsanay waxay ahayd haddii aad doonayso inaan wax qaadano ood waxaan qaata nagu leedahay sida xuquuqul insaanka oo kale tusaale ahaan artikalka 30aad oo xataa su-aal laga weydiiyey ana aan su-aal ka weydiinayay waxa asalkiisa ku yimid dad isugu yimaaday dadkaas iyo inta ka socday 1948-dii iyaga ayaana go-aamiyey oo isku waafaqay artikalka 30aad waxa uu noqonayo isagana sheegay wuuna saxsan yahay waxa uuna lahaa xuquuqul insaanku waa wax horumar ku jiro mar walba isbedbedelaya qofir saxata waa waxaan weli horumar gaarin laakiin horumar ku jira mar walba wax ku soo kordhayaan horumarka uu xuquuqul insaanku sameynayana wuxuu ka wadaa uun waxa kolba ku soo kordhaya xuquuqul insaanka cadaadiska bulshadu ay sameynayso ee bulshada ka imanaya ee xukaamtooda ay ka codsanayaan kolba wax cadaadiska bulshada ka imanaya kolba qofkii ugu qeylo dheeraada ee inta ugu badan hadla waxa uu yidhaahdo unbaa la qaadanayaa oo xuquuqul insaanka lagu daraya xataa xuquuqul insaanka ay sheegeen hadda waxaa ku jira xaqaaga maaha ama xaq uma lihid inaad qabiilkaaga aad sheegato ood qabiilkaaga ku dhaqanto sababtuna qabiilku ugu jirin xuquuqul insaanka waxaa weeye reer galbeedku qabiilka iyo abtirka qofka iyo qofka inuu familiyo iyo qoysas uu ku tirsan yahay ma lahaan uma yaqaanaan xuquuqul insaanka laynoo sheegeena wax kale maaha wixii kolba reer galbeedku ay sameeyaan uun unba adduunka intiis kalena lagu soo dhadhiciyaa oo lagu yidhaahdaa waa xuquuqul insaan dabcan tanina waa waxyaabaha xuquuqul insaanka la sheegay laftiisa ka khaldan inkastoy jiraan waxyaaba aad u badan oo xuquuqul insaanka laftiisa lagu eedeeyo oo ka khaldan xuquuqul insaanka la sheegayana had iyo jeer waxa uu awoodda saaraa oo uu xoojiyaa xuquuqda uu qofku leeyahay laakiin ma eegaan qofkan maxaa waajibaado lagu leeyahay maxaa isaga laga rabaa ma eegaan ee qofkan muxuu leeyahay unbay xoojiyaan had iyo jeer taasina waa sababta human rightka ayna ugu jirin oon loogu soo helaynin xuquuqda hooyada hal xeer oo u soo yar dhadhow baa jira oo ah xaqaad u leedahay inaad waalidka u fiicnaato kaasi xataa ma sheegayo xuquuqdii hooyada ma odhanayo marka arrintan anigu aan sheegayo waxay ahayd ma doonayna inaanu qaadanno waxda noo caddayn karin oon sax ahayn oo dhinac ka janjeera. Thank you, Muhammad Hijab. I will take one question here from to Dr. Lash. The question is about
the doctor mentioning that we have to evolve in our understanding of human rights. So 50 years ago, homosexuality was not acceptable in accordance to human rights. Now today, we do accept homosexuality in a Western liberal society. But some people are now arguing also that we should accept incest between brothers and sisters who willingly participate in that kind of relationship if there are prevention, etc. And some people are also arguing that we should accept or make it illegal to have sexual intercourse with the animals, as actually has been practiced in Denmark for years. That it was actually in the news as well, that people from Norway, they take sexual vacations to Denmark to have sexual intercourse with animals. So people today are arguing something, and in the future they might argue different things. So how do we reconcile that, or should we just go along with whatever we now feel is morally correct? How do we define these boundaries? Where are the boundaries of morally correct? Why is it, for example, not okay to have mild pedophilia, that you, for example, a man masturbates to a baby wouldn't take any harm of that, from your values. Su'aashana waxay ku socotaa Dr. Gule. Su'aashana waxaa soo qoray qof dhaqtar ah. Waxa uu leeyahay waa inaynu beddelaa aragtida aynu ka aaminsanahay xuquuqul insaanka. Waayo hadda 10 sano ka hor lama ogolayn dadka isku jinsiga ah ee isku midka ahi inay iskuursadaan, sida human rights ama xuquuqul insaanku uu waqtigaa sheegayay. Laakiin maanta waxaan ognahay in arrinta aynu aqbalayno oo la ogol yahay, gaar ahaan bulshooyinka reer galbeedka ah ee liberaalka ah. Haddana saasoo tahay, isla waqtiga la joogo waxaa jira dad ku doodaya oo odhanaya maantana waa ina loo fasaxaa guurka maxaarinta, oo dadka qaraabadihii inay isguursadaan oo kale waa ina loo fasaxaa, sida dadka walaalaha ah iyo walaalayaashu inay isguursadaan ama dadka walaalihii inay isguursadaan oo kale. Sidoo kale isla maanta waxaa jira dad kaloo iyaguna qodsanaya oo leh ha naloo ogolaado inaanu galmo la sameyno xayawaanaadka, sida hadda waddanka Denmarkiba sannado lagaga dhaqmayay. Xataa wararku waxay sheegayeen dad intay Norway ka tagaan oo fasax Denmark u tagaan si ay galmo ula soo sameeyaan xayawaan. Marka waad aragtaa, muddadii hore dadku waxbay codsanayeen waa loo aqbalayay, maantana waxyaabo kale codsanayaan, berina waxaa laga yaabaa mustaqbalka waxaan wax ka daran inay sii codsadaan. Marka bal arrimahan u dhan sideen u midayn karnaa, mise wax walba laynaga codsado mar walba waynu u aqbalaynaa uun? Marka bal dadkan waxyaabahan ay kolba codsanayaan, sidee baynu xad ugu yeeli karaa oo meel xad una dhaafi karin sidee baynu ugu yeeli karaa? Waayo mar walba way ka sii darayaan oo xarka ay sii goosanayaan. Weliba haddana iyadoo saas tahay, maxaa haddana maanta aan loo ogolayn oo aysan sax u ahayn? Waayo maanta waxaan ognahay in human rights-ku ama xuquuqul insaanku sheegu uusan ogolayn oo waxa uu yidhaahdaa lama ogola ninku ilmo yar kuma siigeysan karo, xataa ilmuhu haddii uusan xanuun uusan dareemaynin. Markaa bal waxaan odhan sida u aragtaa, bal waxaan odhan wada qiime adigoo qiimahaaga ku cabiraya. Dr. Guul ayaa yidhi, horta waxaan lagu ogolayn ee laga aqbalaynin inaad samayso waa waxa qof kale uun waxyeelaya. Sidoo kale arrintan kale ee ah in ilmo yar galmo waxyeelaysa lagu sameeyo, haddiise aad ka hadlayso dadka waaweyn, maxaa aniga galay waxba igama saara? Dabcan su'aalaha noocan ahina horta waa su'aalo iska kooban. Dabcan wayna jiraan kiisas dad waaweyni inay galmo u geysanayaan caruur yaryar. Arrinta marka arrintan lagaga doodo ee biologicalka ihna waxa ay tiraahdaa oo sheegtaa arrintan inay dhib ku tahay caruurta yaryar, inkastoo aysan dood xoog badan ahayn. Dabcan laakiin arrintaasi waxay ka khatar badan tahay dadka ilmaadeerka ah ee isguursanaya oo weliba guurkooda uusan hal mar oo keliya ahayn, laakiin intaasoo jir isguursanaya oo faracyo fara badan iska dhalaya. Waayo dadka ilmaadeerkii haddii guurkooda joogteeyaan oo awow ka awow ay isguursadaan, tarankoodii ayaa soo koobnaanaya oo yaraanaya. Sidaasoo kale dadka walaalihii hadday hal mar isguursadaan oo ay halkaa mar ku ekaadaan, taas dhimma leh, laakiin iyaguna hadday saasoo kale farabadiyaan, jinetikoodii ayuu dhibaatooyin ku imanayaa. Marka bal arrintan oo kale miyaan jeclahay oo miyaan odhanayaa oo arrinta waan taageersanahay? Miyaan odhanayaa waa maya ma taageersani?
حجي سؤال شو سوي ديني بأكويد الصواب محاولة تاجر سنين دكتور قول أنا واحد ويجي محاولة تاجر يا حريدي بأكويد صديقة تاجر تدك إسكتشين سجى إنا واحد سكديان أو هذا قدر حق بقوله إنا واحد سميان دكتور قول أنا واحد ويجي هرت أنا وقاي ما هي أو رجع رجع وحكت يا أنا وما هي هرت حتى أنا ساسه تايوان أقبل يا حق أي ليهين تدك إسكتشين سجى إنا واحد سكديان marka hadan xaqood u aqoonsaday kama dhigna inaan casumaad u dhigayo laakiin waxa ka dhigantahay in anigu waxa ma doorbido oo wixii aan doorbidiyo ma raacaya tusaale ahaan anigu hadii aan jecelahay haweeneyda kalar kale waa tooxiga oo aan jecelahay marka waxa loo baahan yahay inaad fikirto marka ficilka kowaad islaamka bixinaysa ee leedahay waxaan ma jecelin looma baahna marka u fiirso fikrada caadooyinka baynu leenahay arinta muhiimkana waxa weeye caadooyinka maskaxdeena ku jira sidee baynu u bedelnaa caadooyinkana waxaan ku bedeli karaa inaynu isku toobaro inaynu xurriyad furan aanu leenahay xirriyaha ayaa ku yiri su'aasha qaybteeda dhexe ee ku saabsanayd xayawaanadkan maxaad ka leedahay dr guulana waxa uu yiri haddii xayawaanka ficilkaad ku sameynaysaa uusan dhaawacaynin saasoo tahay haddana xuquuqda xayawaanka waan taageersanahay igana shaal noqdo hadii aan waxyaabo had ka baxsan aan ku hadlayo laakiin waxaan idinka ay ku kalifayaa oo su'aashay weydiinaya marka hadda muhiimadu waxa weeye inaad mabaadiida aad iska aad xagga mabaadiida wax ka eegto oo su'aal is weydiiso dadka qayb intaan leeg baa waxaan sameynaya maxay sa tahay dhibta arintan ku kalifaysaa waana saas xagga aad wax iska weydiisaa dhibaatadan ise ma tahay dhibaato weyn anu waxaan diidanahay waxa weeye maxaynu u leenahay xeerar waxyaabaha qaar ka soo horjeedsanaya haddii dadka qayb yaroo ka mid waxaan ay doonayaan loo fasaxo sidoo kale bal waxaan jecelnahay inaan statisticska iyo tirakoobyada aan ku arko imise norwegiana yaa u socdaala denmark si ay xayawaanka ula soo galmoodaan waa se xayawaankee waa in su-aal iska weydiiyaa dabcan waana dareensanahay waxyaabahan inay waxyaaba qariiba noqonayaan so I will take one question to Mohammed Hijab. This actually it feels like it's a follow-up question. Su'aashan soo qorayna waxay ku socotaa Maxamed Xijaab waxa ayna leedahay ficilada noocan ah ee ah dadka isku jinsiga inay isu galmoodaan iyo in xayawaanka loo galmoodo islaamku muxuu ka qabaa aragtidiinu samaxay si ay uga dhigaysaan wax xun maxaad se u aaminsan tihiin in aragtidiinu ay sax tahay Maxamed Xijaab ayaa yidhi ana horta waxaan la yaabanahay sababta ay u muuqato wax lala yaabo oo wax lala anfariiro ay u muuqanayso marka qof gacanta laga gooyo taas sawto lagu arkay wax weyn isla saasoo kale in la galmoodo ayda iyo bisadaha iyo fardaha iyo in loo arko inay wax iska caadi tahay dabcan waa la yaabanaa dameerka kana diiday kana ogolaanaya dabcan arrimaha kale markaad qiimeysana waxay noo muuqanaysaa in liberalismku ay tahay waxaan sal iyo raad lahayn waxaa sidoo kale noo muuqanaysaa keliya in liberalismku ay ku dhisan tahay uun kolba ninka cadi waxa uu doonayo waxaan wax ku qiimeeyaa uun kolba ninka tiirka qaaday ama san cadaaluhu wixii caadi u arko in cadil inay caadi u noqonayso kaliya liberalismka iyo xuquuqulisaankuna waxa uu ku dhisan yahay uun san cadaaluhu muxuu u arkayaa inay macaan tahay ama ay fiican tahay marka dabcan waan ka xunahay xuquuqulisaanka iyo liberalismka lagu sheegayaa waxa weeye uun kolba ninka san cadaalaha ah maxaa macno u sameynaya muxuu jecel yahay muxuu doonayaa inta aan baa la qiimeynayaa oo fursada xataa badanaa dumarka lama tixgeliyo ninka unbaa la tixgeliyaa ninka cadi muxuu doonayaa san cadaalo muxuu rabaa waxaanba briyo unbaa ahmiyadda la siiyaa oo imika waxay ka dhigan tahay un waxaynu odhanayaan ninku inuu walaasha u galmoodo waa iska caadi laakiin in gacan la gooyo mmmm inaga daaya bay odhanayaan dabcan wax lala yaabo waan isweydiiyaa barometerka wax lagu qiimeynaya yaa dejiyay waan isweydiiyaa weliba markaan leeyahay ninka san cadaali waxa uu doonaya dabcan khalad ay fahmina sababtan saa uley waxa weeyaan heshiiskii 1948 la galay ee xuquuqulisaanka loo gelayay dadkii kulmay ee odhaahda ugu weyn lahaa ee wax walba go'aaminaya waxay ahaayeen ameerikaanka weliba ameerikaanka ku inta cadcad ee san cadaaliyaasha ah maadaama ameerika quwaddii caalamka ay waqtigaa lahayd ilaa haddana ay leedahay iyagoo na tixgelinayn bulshadii kale xataa jiina iyo raashiya lama tixgelinayo ilaa haddana waa waxyaaba xuquuqulisaanka ka khaldan dabcan waana aaminsanahay dr guulana inuu ka warhayo weliba marka aynu leenahay nidaamka cusub ee caalamka qofka hogaaminaya ee xadhkaha u hayaa waa ninka cad un wax walbu ninkaasaan cadaalihi doono unbaa la odhan baa sharci laga dhigayaa adduunkii kale waa la iska indhatiraya dadkaasina san cadaalaashana wax kale inama farayaan xuquuqulisaanka waxay nooga dhigayaan oo ina leeyihiin
waxaad galmaan la sameyn kartaa ayida, sidoo kale hooyada baad galmaan la sameyn kartaa, aabbaabaad la sameyn kartaa. Dabcan waxaasun waxay noogu yidhiyaan wax kalama hayaan. Dabcan waana ka xumay inaan hadalka ku hadlo, waan ogahay inaan carro halkan fadhido. Marka waxaan leeyihin wax walba ku raaxaysta oo xorriyadiina qaata. Haddaba markay maqlaan gacan baa la goynayaa, way ka anfariirayaan. Dabcan waxaan wax macno sameynaya maaha, wax la aqbali kareena maaha. Marka waxaa la tixgelinayaa waxa weeye uun maxaa dhadhan sameynaya. Dabcan haddu waxaas dhadhan idinka idin sameynaya anagu khasbina anagu ma rabne. Tusaale ahaan anagu cunto Soomaalida waan jeclahay. I like Somali food. Adiguna waxaad jeclaan kartaa cuntada Norwegianka. Marka saasoo kale ana iguma khasbi kartid, ma odhan kartid waana cuntadan cuntaa, khasab igagama dhigi karaysid. Marka anagu hadaan muslimiin nahay, waxa wanaagsan iyo waxa fiican ilaahay baa noo jiheeya oo wuxuu ilaahayna fare fiican baanu samaynaa. Weliba arrin wanaagsan oo caqligal ayaan u haynaa jiritaanka ilaahay. Marka qawaaniinta uu ilaahay u noo dejiyey ayaa noloshanada dhan ku maaraynaa, hadday noqoto xag guur, hadday noqoto xag maaliyadeed, iyo wax walba ma dhaqamadeeda iyo macaamisheeda ka mid a, iyo waxyaabaha aan samaynano dhan amarada ilaahay baan u hoggaansanaa. Haddii aad doonaysa markaa qof ku haga oo jidka saxda ku haga, waa inaad ka raadisaa qofkii ku hagi lahaa. Qofka wax walba yaqaana, ilaahayna isagaa yaqaana, oo kuu sheegay sidii ugu wanaagsanayd ee noloshaada aad u hagi lahayd. You have to seek guidance from the one who knows all guidance, which we believe is God. Thank you. I believe you have a question from the microphone to Dr. Gula. Yes. Okay, Dr. Gula, I have many questions actually. I'll just make it short. Dr. Gula, su'aalo badan baan ku hayaa laakiin waan soo koobayaa. Su'aashaydu koobaadna waxa weeye, liberalism-ku ma waxa isla bedeshaa un kulba waqtiga lagu jiro bay kulba isla bedeshaa? Dabcan marbaad si yaro kooban u sheegtay, laakiin waxaan doonayaa jawaab buuxda inaan kaa helo. Sababtoo ah 400 sano ka hor waxbaa jiri jiray, maantana waxbaa jira, berina waxaa laga yaabaa mustaqbalka qof adoo kale intuu yimaado inuu wax kale cusub uu la yimaado. su'aashaydii xigta, atheism-ka ama mulxinimadu miyaysan iyaduna ahayn qaab uu qofku wax aaminayo oo kale uun? su'aashaydii saddexaad, waxaad ka hadashay dadka isku jinsiga ah ee wax iska daya, laakiin haddii aan fiirino human anatomy-ga ama unugyada jirka bini'aadamka iyo qaabka u shaqeeyaan markaan fiirino, qaab dhismeedkeena jirka marka aad fiiriso, qaab jidhismeedka jirkeenu uma samaysma umana diyaarsana sida ay doonayaan dadkan isku jinsiga ay isu galmoonayaan qaabkay rabaan, jirkeenu uma diyaarsana. Weliba anigu doktor ayaan ahay, dhakhtarnimana waan ku shaqeeyaa, mar walbana waxaana soo maro cuduro aada u badan oo la xidhiidha dadka isku jinsiga ah ee wax iska dayaya. Marka taas waxayna tusaysaa gebi ahaanba qaab jidhismeedkeena jirku inuusan u diyaarsanayn arrintaa. Marka sidaa doontaan idinku haddaad ugu doodaan ood mar walba tiradaan hala banneeyo, marnaba jirkeenni baan inaga ogolaanaynin. Marka waxaas ma waxaa la odhan karaa waa xuquuqul insaan. Marka haddii aad leedihiin bulshada waa in wax walba loo fasaxaa, bulshada waa ina wanaajiyaa, haddii aad leedihiin ood sidaa aad ugu doodaysaan arrintan markaad fasaxdaan, arrintani waxay dhibaato kale ay ku sababaysaa iyo cudurro ay ku sababaysaa caruurtii yaryareed ee inoo iman lahayd. arrintanina waxay sababaysaa cudurro aada u badan. Haddaba su'aashaydu waxa weeye, arrintan sidee bayna u bedeli doonaa waqtiga soo socda? Thank you. Yes, thank you. Dr. Lash? Dr. Gul ayaa yidhi, haa, liberalism-ku mar walba way isbedelaysaa, sanadba sanadka ka dambeeya horumar bay samaynaysaa. waxaan rajaynayaa mustaqbalka inuu iman doono qof la iman doono jawaabo fiican, kaasoo ka duwanaan doono jawaabahan hadda bixinayo. marka liberalism-ka, xuquuqul insaanka, falsafadda siyaasadeed, dhammaantood way iswada bedelayaan, horumarna way samaynayaan. weliba mustaqbalkiina way isasoo bedelaysay, way soo hormarisay, haddana way sii horumaraysaa. taasina waa sababta falsafaduhu mar walba ay horumar u sameeyaan ay isku bedelaan. gaar ahaan weliba waxyaabaha isbedbedela waxaa ka mid a markaynu ka hadlayno waxyaabaha loo yaqaano sax iyo khalad, anshaxaadka, iyo xataa siyaasadaha. waxyaabo badan oo aynu maanta u naqaano inay yihiin waxyaabo aan caqligal ahayna, mustaqbalka way isbedeli doonaan oo waxay noqon doonaan wax iska caadi ah. xataa islaamka iyo islaamka qaabka loo fasiraha mar walba way isa soo bedbedelaan. atheism-kuna ama mulxinimadu ma aha sida diin oo kale, laakiin waxay ku dhisan tahay waxaani macquul miyaa oo micno muu ii samaynayaa mise micno ima samaynayo. xataa hadalladii maxamed xijaab uu sheegayey, anigu shaqsi ahaan uma arko arrin macquul ah oo fiican in ilaahay la aamino. dhammaan waxyaabuhu qur-aanku sheegayana waxaan u arkaa uun waxyaabo iska soo horjeeda, anigana micno ima samaynayaan.
لكن وحن أوجا يعطنا أنت كقار أي واحد سمعنا أو سمينا يان حتى أنت تتكاس كم هيستو وحدونا بأمين كران طبعا حقنا بقول له هذا إن الأمين تو واحد دون يسو سيدك لو قلت كست حادث كذا شيء أحد تكسك تجنس جاه أي واحد كده يا هدي دخاترته يوم ديكال سانس كوبا أي حد أي مستقبل كبا إنه شيء عن إن أرنتنا أي دبتوين ووين لا هذا وحلينه أقول يه إن وحياه بدن شركينه كسمينه تصالح أنت كقارب وحي أو أركان وحن قف كنو تهتو سميستو أو واحد عن أف وحاس كمهلين سيدو كلا تمر كدوغو هودا دولاشان أيا يوحيا باها استاد كقاربان كهلين مركا هادي دادوا وين أو اسكو تنسي يغو أي ستورتان إني وحا سميان يغي خصيصا طبعا ولو متكلا أن كدرو وحيا باها سيرتا أح أي قرصون إني عند كورينين إسلامكو أرن حيسلبو كقبع أو إسلامكو حودها qofku hadii uu sameeyo wax aan in arkeenin oo kaliye uu yahay dadka kale waxa lagu yiraahdaa wax weyn kama galin sidoo kale hadaba saynisku hadii uu qadeeyo in dadka isku jinsiga ay isku kalmoonaya ay cudurro leedahay adiga waxa laga baahan yahay inaad tarooyin siiso dadka waxa sameeyay oo ka waaniso laakiin inay iyagu sameeyaan iyaga u taala adiga waxa kama galin. So we will take one question to Muhammad Hijab that is actually very, very relevant now. That so ashan waxa ku socota Muhammad Hijab waxa ina leedahay sideebaad ku cadeyn karta jiritaanka Ilaahay. Muhammad Hijab ayaa yidhi tabaan buugii aan idin sheegay kalam aan cosmological argument buugaas ayaan ku cadeynaya jiritaanka Ilaahay haddana maadaama saddex daqiiqo kaliya aan haysto on su'aasha ka jawaabo waxaan filayaa saddex daqiiqo inaan igu filayn inaan jawaabta bixiyo laakiin jawaabtu dhameystiran waxaad ka heli doontaan buugan haddana saas oo tahay maadaama aan ikhtiyaar haysto bal hadalladii uu Dr. Guule uu yidhi aan faaleer ka bixiyo dabcan walaalkeena Dr. Guule su'aal aad u fiican buu weydiiyay oo wuxuu sheegay 400 sano ka hor inaysan liberalismku sidan ahayn imkana waqtiga soo socda haduu qof kale wax la yimaado oo waxa uu sheego iyadana waa laga aqbalayaa Dr. Guule wuu ku waafaqay dabcan marka taas waxay noo cadeynaysaa uun ninka san cadaalaha ahi inuu wax walba aftuub ku haysto oo xataa isku dayo inagu nolosheena qaabkeena u qaabeyn lahayn inuu isagu ino sheego wuxuu isku dayay inuu ina dhaho waxana waa wax saxda ah oo baahan in la sameeyo waxana in la sameeyo maaha laakiin xaqiiqda ah markii ina leeyeen waxan hal la sameeyo waxan yaa la sameeyna markii ina leeyeen aftii meenay naga qaadin adduunka intiis kale aftii kamay qaadin oo dabcan adduunka inta kale waxo ma weydiyaan waliba tuulooyinka Afrika ku yaala intay tageen kumaysan oranin maxaad wanaag iyo xumaan u taqaanaan saas uma weydiinin marka arinta intay sameeyeen arintaas kumaysan valinin xuquuqul insaanka laftiisa saas kumay dhisin kaliya xuquuqul insaanka waxa dajiya ee qora waa wadamada isku sheegay inay yihiin wadamada horumaray tabcan waxaan oran karnaa dagaalkii leedahay adduunka wixii ka dambeeyay 1400 iyo 1900 iyo 1940 wixii ka dambeeyay waxa uu ahaa heshiis ay wada galeen san cadaalayaashu waxay isku waafaqeen unba inagana la inagu khasb inaynu ku raacno sidoo kale jawaabtu markii bixiyay waxa ku jirtay haddii uusan xayawaanku dhib dareemayn waa iska caadi baa ku jirtay laakiin su'aashu waxa weeye tusaalahan ayga oo kale inuu waxan lagu sameeyay uu ka xun yahay oo xumaan dareemayo sidee buu ku cadeyn karaya waxa oranaysaa uu qeylinaya oo wahwaha oranaya tabaan wax la isweydiiyey sidee baad ku ogaanaysaa waxan inuu ku faraxsan yahay inuu ka xun yahay tabaan arintan wax la aqbali karee maaha waana aragti sheegaysa in wax walba loo ogolaadoon iyo liberalism uun sidoo kale Dr. Guule waxa uu sheegay waxyaaba islaamka ku jira iyo qur-aanka inay iska hor imanayaan dabcan arrintaasina waa dhibaato inaad saas dhahdo waayo doodaadii ugu dambeysay daqiiqada 23-aad waxaad ku sheegtay inaadan waqti badan ku bixinin akhrinta qur-aanka waxaana tiri sideen ugu bixinayaa waqti badan qur-aanka hadalka dabcan adiga yidhi uuna rikoor gareysan yahay marka sidee baad ku ogaatay in quraanku iska hor imanayo ilaa madan akhrinin been laakiin haddii noqoto wax iska hor imanaya adiga ku dhex jira oo mar walba ku raaxaysanaya waxyaabaha iska hor imanaya waayo waxa iska hor imanaya xuquuqul insaankii human rightkii pluralismkii secularkii iyo dimuqraadiyadiiba waxaas dhan baa iska hor wada imanaya waana ku dhex jirtaa adiguna waana ku waafaqsan tahay inay iska hor imanayaan. And you're acknowledging those injurations, and therefore you shouldn't really be sanctimonious in your presentation. Thank you. Do we have a question to Mr. Hijab? Yes, we have a question. No? Do we have a question for Muhammad Hijab? Yes, we have a question to Muhammad Hijab. May you come forward to the microphone, please?
محمد يا وحلويدي سؤال اه وقت النبي ادم كل كما حريم توا لا اوغلا حتى الاسلام كما اوغلا سؤالها مركز سدغه جوابيسا محمد حجاب يا يدي ان سؤالها دي ان كجوابو شرع الاسلام كرت واحنا امسنا هي هل شيء اما وح ميل حرام كاه انه ميل كله وحلال كنقنيو القران كنا وحا ولي هي عند القران سيز ومن اضطر في مخمصه غير متجانف لاثم فلا جناح عليه marka saaso kale salaahan hadii aad haysto hilib doofaar oo wax kale haysanin ama lagu qasbo isagoo hilibka doofaarku xaraam ah wad cunin kartaa markaas oo kale marka usuusha islaamku halkan oo kale mararka qaar ka timaadaa salaahan imaam shaafici kale waxa uu leeyahay laakiin imaam shaafici said ida daq al amr tasahat al shari'a wa ida tasahat al shari'a daq al amr hadii xaaladu adkaato shari'adu way fududaataa hadii saaso kale hadii shari'adu fududaato xaaladu markaas kale adkaataa markaas soo kale waxa jiri karaya waxyaabo gabi ahaanba xaraam ah salaahan inaad ku hadasho hadallo ama kelmado kufri ah oo gaalnimo ah hadii isaas dhaxdaba hadii jirta arrin ku khasbaysa dhimale waayo waxa jirta qaacido tiraahda ad-daruratu tabi'u al-mahdhurat wana principle usul al-fiqh kamida marka waxyaabo islaamka dhexdiisa ku adag hadii dhibaato timaado wixii adka uu fududaada thank you we have a question to dr lash سؤالشان واحد كوسع تا دكتور جولي واحد سؤالشان ساقري ولاشين هالكافر إذا أو نقام حرا واحد إن الله ذهاي والشيء ليس دكتور لارس كوري أو كأن تعود إنه دفاع حقوق الإنسان كا ولي بوح هذا جود هذا أرتكلا ذا كتر حقوق يمرات كأرنية قفل باب وح حق اللي هي إنه وحبرته هذا نقص أساس ود هذا دكتور لارس كوري لفتيسو وحقو دريميا ما بدريميا أمانية سمع وما هيو مركو أركو qof kabar muslimada ama aniga oo naqaan xiran haduu arko inuu naqaan xiran markaa igu ma taageerayo xaqiiqda ah inaan wax barto igu ma taageerayo markaa su'aashay soo qortay ayaan intaas kugu soo gabagabeeyay dr guul ayaa wuxuu yiri dr guul ayaa wuxuu yiri naqaan korta waxa uu ka hortagaa qofku inuu qofka kale ee uu la hadlay ay ka soo horjeedo inuu la yeesho furfurnaan iyo wada hadal toos ah in labada qof ay wada yeeshaan ayuu ka hortagaa naqaanku حقا أدول لذا إنا وحبرتانا مد هدي شرچوك تأماها وحاكا هر ريسا إنا دمركو رسو باستو أو دبعا كينتو سيدوك إنا دخبرد لذا هباكا هر ريسا مركاس إنتا سيالو تأيالوغو أغلانيا وحبرشدا قيب تسار إنا دكشو مركا وحبرشدا هيرك سرمكا دونس إنا دكشو وحاكري وحيابو مباديه أو يالا أو يكاربا إنا دمركو رسو بوحيسو marka hadii marka aad wajigaaga soo qariso oo wajigaaga la arkaynin waxay ka dhigan tahay inaad waxyaabo farabadan aad noqotay oo diiday salaahan hadii aad doonayso inaad neeras noqoto oo dhigo ku dulshan yiin oo dhagaha wax kugu jiraan waanad marka hore waxa iska saarta waan xir u yaala norwegian hilti kariska xarumahoodaas marka hadii aad doonayso inaad barato xirfada caafimaadka waanad u hoggaansanta oo raacda xeerarka ay dejisteen caafimaadku sidoo kale hadii aad doonayso inaad gasho meel akadeemiga oo wax lagu baranayo waana saaso kale waafaqdaa xeerka u yaala xeerka waxbarashada u yaalaana waxa weeye waa furfurnaan sinaan is-aaminid marka hadii aad wajiga qariso oo naqaan xidato waxaas oo dhan baad diiday dadkana waxaad ku leedahay ma doonay inaan idin la hadlo marka fadlan dad arinta ka cabanayso marka dambe telefoonkayga igala soo hadal arinta igala hadal oo isoo ogeysii Thank you. Okay, so I've been informed that the time for the question and answer session has been... You want to take one more question each? Okay, so let's take one more question each by the request of the speakers. So can we have a question for Mohammed Hijab? Do we have a question from the audience first and foremost? Qof ba su'al, Mohammed Hijab al-Dini wa hawna yuri. hadda waxa noo qadaysay liberalismka ee inaan islaamka aan mid liberal laga dhigi karin waayo liberalismkii baa la cadeyn kari waayay marka su'aashaydu waxa weeye hadii lacala aanu ka soo qaadno in liberalismka la cadeeyaba ay run noqoto inuu cadaado dhaqamada islaamka qayb ka mid ah ma loo baahan yahay in laga dhigo mid liberal maxamed xajabaa yiri horta marka hore waxa su'aal ah oo su'aal mudan inaan isweydiino liberalism noocee baynu ka hadlaynaa waa noocyo badan oo liberalism ah jira marka waan isweydiisaa horta mideeba aad ka hadlaysaa
way waxa jira liberalism mid political ah mid social ah mid physical ah marka taa ka hadalo ya marka la doono inaan liberalism korta ma tahay wax run oo jira marka aan ka hadlayna laakiin waxaan dhacay inuu jirinba in wax la iska weydiiyo ma aha sidoo kale hadaan faalayer ka bixiyo su'aasha hadda la weydiiyay naqaamka ku saabsanayd bal sala marka aan idinku soo qaato Britain waxa ka jira dabcan ma hubo in Norway ka jirtay in kale Britain waxa ay leedahay dad xukaam ah oo maxkamadaha ka shaqeeya oo hadana indhala marka xukaamta London jooga waxba ma arkaan marka hadaan hal shay aan ka dhaho sababaha ugu waaweyn ee Norway naqaamka looga soo horjeedo waxa kaliya ay ku sababayaan waxa weeye gabadhu haday soo naqaamato falcelinta ay wajigeedu sameeyayso lama ogaanayo lamana arkayo marka maadaama aan la arkaynin bay leeyihiin wajigeedii oo wajigeedii laga dareemaynin marka la hadlayo waxa meesha caqabad ku imanaysa labadii qof ee macallinka ah noqoto ama labadii qof ee wada hadlay in si fiican u wada hadlaan ba caqabad ku imanaysa saa darted way la mamnuucaa bay leeyihiin naqaamka laakiin waxaan leeyahay hadii waxaad ku qiimeynaysaan oo sidaa yahay oo leedihiin inantan maadaama aan la arkaynin falcelinta ugu wajigeedu sameeyay maadaama aan arkaynin hadii aad leedihiin waxa ahayd in la dhaho dadka indhoolayaasha ah ee waxyaabaha qaar qabanaya waa in iyagana laga mamnuucaa salaahan maxkamadaha ka shaqeynayaan waa in laga joojiyaa waayo markay xukunka ridayaan qofka xukunka ku ridayaan waxa cadaalad ahayd inay arkaan falcelinta ugu wajigeedu sameeyay marka hadii uu macna sameeynayaba wajiga la arkayaa inuu ku fiican yahay wada hadalkii haduu waxaas u macnay idin sameeynayo waxaaba ka habooneedba dadkan xukaamta ah in indhoolayaasha in meesha laga saaro ilaan iyaga aada ugu baahan inay ogaadaan dareenka qofka xukumayaane marka dabcan cilada aad ku sheegaysaan gabadha naqaaman haddii aad cilada aad ku sheegaysaan inta aan tahay wada hadalka aan haday tahay waxay ahayd dadka indhoolayaasha ay xukumada joogan inaad ciladaas kala saartaan haddaad labadaas sin weydaan bay noqotay waxay ka dhigan tahay waxa sameynaysaan cunsuriyad iyo midab kala sooc oo dadka si iyo diinta si gaar ugu dooranaysaan idinku haddana liberal u doonaya xuquuqlisaan haddana u doodaya marka hadda Dr. Guule waxaan ka codsan lahaa maadaama uu nin xuquuqul insaanka u dooday uu yahay dabcan waxyaabaha qaar uu ka hadlana anigu dabcan aan ku waafaqo inuu arrintan oo kale bal uu ka hadlo oo dib u eego oo wax ka bedelaan kula talinaha. He may well change his position. Jazakumullah khairan. Thank you. Did we start with the first question to Dr. Laj? Or to Mohammed? To Mohammed Hijab? Okay, so we have one last question for Dr. Kula. From the microphone, please. First of qofki Dr. Kula su'aasha weydiinay ayaa yidhi intaan su'aashayda weydiinay ka hor waxaan jecel lahaa inaan Dr. Kula u sheego ma haboona inaad gabadh muslimada aad ku tiraahdo telefoonkayga iga soo wac marka hore intaas aan ku baraarujinayaa su'aashaydu waxa weeye sidee baad u qeexi kartaa xorriyadda ay caruurta yaryar u leeyihiin diintooda sababtoo ah waalidiintu waxay doonayaan caruurtooda inay baraan wixii u maleynayaan inuu wax fiican oo anfacaya yahay caruurtu markay yaryar yihiinna dadkan muslimka ahayn iyo dadka muslimka ahay labaduba caruurtooda yaryar waxbay baran inta ay yaryar yihiin wadamadan reer galbeedka aynu ku noolahayna waalidiinta aan muslimka ahayn haddii caruurtooda ay wax barayaan waxaa la yidhaahdaa ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto sidaa darteed waalidka waa lagu waafaqaa wax ay barayaan hadday doonaan ha baraan jaaska hadday doonaan ha u ogolaadaan inay sameystaan wiil saaxiiba ama gabar saaxiiba waxaas waa loo ogolaadaa laakiin saasoo kale qoys muslim ahi haddii ilmahooda yar uu diinta islaamka uu barayo waxaa la yidhaahdaa ilmaha uu cadaadinayaa marka ba arrintan maxad ka leedahay Dr. Gula ayaa yidhi waa su'aal wanaagsan haddana waa su'aal adag waayo xuquuqlisaanku waxa uu sheegayaa waalidiintu inay mas-uul ka yihiin caruurtooda waxa ay barayaan xaqna waxay u leeyihiin diinta ay waalidku ay aaminsan yihiin inay caruurtoodana baraan dabcan aniguna arrintaas waan taageeraa waayo arrintaa qof kale oo qaban karaya ma jiro markaas arrintan oo kale waalidka muslimiinta ah oo keliya ma khusayso waalidiinta kale xataa way khusaysaa waxaana waalidiinta saaran oo looga baahan yahay caruurtooda inay xorriyad siiyaan xorriyadaasi caruurtu wax ku baarayso wax ku ogaanayaan waalidkana waxaa looga baahan yahay ilmaha inay xorriyad siiyaan oo ay ku dhahaan waxaan waa sidan weeye kana fiican waa saas inay ku dhahaan go'aankana ay ilmaha u daayaan mana haboona inay ilmaha ku dhahaan haddii aad diinteeda iska bedesho kulama hadlayno sidoo kale waalidiintana waxaa looga baahan yahay
inaysan ku sameynin waxyaabo jirkooda ku saabsan waxaasoon hadhow la bedeli karaynin. Xaq uma laha inay ku sameeyaan ficiladaha ay jirka ilmaha ku sameynayaan iyagoo u tixgelinaya waxay diintoodu aaminsan tahay. Tusaale ahaan, sida gudniinka rag wiilasha yaryar oo kale, caruurta yaryar intay yaryar yihiin waa inaan la gudin, laakiin markuu weynaado oo nin noqdo, haddii uu doonayo inuu isgudo, isagaa marka xorriyad u leh, isagaas ku samayn karaya. Sidoo kale, xagga dumarka marka timaado, gudniinka fircooniga kaas isaga gebi ahaanba lama aqbali karayo. Arrintan oo kalena waa in gabdhaha yaryar xorriyad loo siiyaa, haddii ay doonayaan wax dhanba inay iska gooyaan iyo haddii doonaya inay haystaanba. Ilmuhuna markuu sidoo jiir gaaro unbuu go-aan ka qaadan karaa, laakiin waalidku xaq uma laha inta uu yar yahay inay ku sameeyaan ficil uusan hadhow iska bedeli karaynin. Markaas arintaas saas umaan ka wadaa. Marka laleeyahay caruurta yar waan xorriyad la siiyaa, arintaas umaan ka wadaa. Dabcan waalidiintana mas-uuliyad baa ka saaran caruurtooda, waa inayna ula dhaqmaan siday isleeyihiin way fiican tahay. Qofkii su-aasha weydiiyey ayaa yidhi, Dr. Guule, waxaa tidhi wiilka yar intuu yar yahay xaq maaha in la gudo, markuu weynaado ayuu isagaa xaq u leh inuu markaa doorto in la gudo iyo inaan la gudin. Sumaan saa odhanin? Dr. Guule yidhi haa. Qofkii su-aasha weydiiyey ku yidhi, okay, ma aragtay qof weyn oo qaangaadh ah oo isagoo intaa la eg isguday, ma aragtay? Dr. Guule yidhi may. Qofkii su-aasha weydiiyey bay yidhi, anigu waan arkay haddaba. Hadaba Dr. Guule, su-aal baan ku weydiinayaa, midkeebaa habboon oo dhib yar, ilmo yar oo shan jir ka yar oo markaa la guday, iyo qof weyn oo 18 jir ka weyn oo markaa la gudayo, midkeebaa dhib yar? Dabcan su-aashaas haddii la weydiiyo dhakhtar walba oo sarjariga iyo qalinka ku takhasusay, dhammaantood waxay inoo wada sheegayaan inay habboon tahay oo dhib yar tahay ilmuhu intaa uu yar yahay ee shan jir iyo wax ka yar uu yar yahay in la guda inay dhib yar tahay. Dr. Guule yidhi, anigu waxba igama gelin. Qofkii su-aasha weydiina bay yidhi, arrintan waad ku khaldan tahay haddaba. Kumana habboono Dr. Guule inaad hadaladan kale aad ku hadasho. I don't care. The point here is. See, there you go. That's the point. No, I'm arguing you now, so you're wrong in that point. You understand? A better person can I'm not discussing medicine. I'm discussing right and wrong. You cannot make a claim like that. That's the problem. You cannot make a claim like that. Of course I can. Then you need to back it up with something. What I'm saying is that if you circumcise a child, you have introduced that child to a certain culture and religion. No, without, wait, let me speak, without the consent of the child, that is taking away from the child a possibility to choose later on. If you as an adult decide to do something, and it is very scary because now, ooh, wow, this can have complications, that is your choice. But because it is more difficult when you are older, you cannot impose it on the child when the child cannot consent. But you understand the prognosis thing, though. No matter how you're trying to define it. I don't care. One second. The prognosis is irrelevant because this is a moral question. Dr. Lass. It is not an empirical medical question. Does the parents feel better for their child? One second. This went on quite a bit long, and we are getting more requests that people want to ask the questions. And kind of really any. So we're going to give one more question here, and I have to take one more for Gula as well to make it fair. This question goes to Brother Muhammad Hijab. Su'aasha kana waxaa la weydiinayaa Muhammad Hijab. Qofka su'aasha weydiinayaana wuxuu yidhi, Muhammad Hijab, hadda waxay noo cadaatay liberalismka inaan Islaamka mid liberal laga dhigi karin, waayo liberalismka waa la cadeyn kari waaye. Laakiin su'aashadu waxa weeyaan, dhaqamada Islaamka qaybo ka mid ah miyaa la casriyeyn karayaa? Sidoo kale, filosofradii Muslimiinta ahaa iyo muctasiladii taariikhda soo maray marnaba miyay isku dayeen inay Islaamka casriyeeyaan? Maxamed Xajaab ayaa yidhi, aragtidan odhanaysa in wax la casriyeeyo horta waa aragti dhowaanuu soo baxday, oo waa aragti iska doonaysa uun in dimuqraadiyadda liberalismka in wax walba la cusboonaysiiyo uun, waana dhaqan kolba dadka inta badani ama meesha u bataan uun iska raacda. Haddaba si kastaa haatee, haddaan faleer ka bixiyo hadalladii ay hadda istahumarsanayeen Dr. Guule iyo qofkii su-aasha weydiinayey, Dr. Guulena waxa uu sheegay, haddii caruurta dhaqamo gaara iyo diin gaara la baro waxay ka soo horjeedaa xuquuqul insaanka, buu yidhi. Saasoo tahay, haddana inagu waxaynu ognahay xuquuqul insaanka mid ka mid ah inuu sheegayo ilmuhu inuu xaq u leeyahay in wax la baro. Weliba qodob kastaxaad waxa uu leeyahay, waalidiintu waxay xaq u leeyihiin, weliba xaq sarreysa ay u leeyihiin inay ilmaha aqoonta ay barayaan iyo waxa ay barayaan ay u dooraan taasoo isleeyihiin way anfici doontaa mustaqbalka. Marka hadaba maadaama saas tahay, oy waalidku xaq u leeyihiin caruurtooda inay wax baraan,
isla saaso tahay adigu markaa ma oran kartid waa waalida waxaad xaq u leedahay inaad ilmahaaga wax barto laakiin islaamka ha barin sidaa ma oran kartid waayo haddaa saa tidhaahdo waxaad ka soo horjeedaa xeerarka kale ee liberalismka u yaalay iyo qawaaniinteedii marka haddaa xuquuqa insaanku hadii uu ka ogolaanayo inaad ilmahaaga aad barto mulxinimada iyo atheismka iyo feminismka haddii uu ku ogolaanayo inaad barto ma oran kartid ilmaha yar ee soomaaliya iyo afghanistan ka yimaaday waalidkood waxay aaminsan yihiin ay wanaagga u arkaan ayay ilmahooda barayaan uma diidi karisid sidoo kale waxauu ka dhawaajiyey f g m-ka ama gudniinka fircooniga inkastoo f g m-ka badanaa lala xidhiidhiyo bariga dhexe iyo afrika qaybo ka mid a laakiin haddana haddii xaqiiqada laga hadlo f g m-ka inta ugu badan waxaa isticmaala oo ku dhaqma dumarka reer galbeedka ah sababtoo ah f g m-ka sida ay w h o ay u qeexdo haddii aad eegto waxa ay yidhaahdaan f g m-ku waa qalliin lagu sameynayo bishimaha xubinka taranka dumarka dabcan arrintaasaynu oo loo sameeyo arrin cosmetic ahaan ah oy dumarka reer galbeedku isticmaalaan weliba national health service-ka u k ku taallaa waxay siisaa dumarka qaab ay kula talinayso oo ay u sheegayso qaabkay arrintan u sameyn lahaayeen marka f g m-ku haddii sidaa ay u qeexayaan w h o iyo haddii loo eego waxaa inta ugu badan ku dhaqma dumarka reer galbeedka oo iyagaa sameeya haddana muslimiinta carabta iyo afrikaanka oon wax weynba sameynin ayaa kaamarada lagu soo jeedinaya iyagaa lasoo wada eegayaa ficilkii ka daraaya ka xumaa iyagoo iyagu sameynaya Thank you. So we will end the question and answer session with that. And Dr. Lash, you will have 5 minutes to give your final remarks. And Muhammad Hijab, you will have also 5 minutes to give your final remarks. Then I will conclude the session. And after that, everyone stay seated. We have a big surprise. Okay. Thank you. Okay. Okay. marka hore kama hadlayno maxaa dhadhan sameynayo fiican marka aynu ka hadlayno waxyaabaha xunxun xooggana ma saarayno maxaa run ah maxaase been ah waayo runta iyo beentu waxay ku dhisan yihiin waxyaabaha sida cad loo tijaabin karayo waayo waxaa run ah inuu dhulka cadceedda ku wareego marka arrintan oo kale waa sax iyo waa khalad midna lama odhan karayo sidoo kale run maaha in la dhaho waa khalad in qof la dilaa waayo adduunkiiba wuxuu u qaybsamaa qayb xaqiiqo ah oo inoo sheegaysa wax walba siduu yahay iyo wax walba siduu u shaqeeyo waxaas markaa wuxuu ka duwan yahay waxyaabaha la xidhiidha aragtida qofka inay waxaan saxan yihiin iyo inay waxaan khaldan yihiin inaguna waxaanu ka hadlaynaa waxyaabahan sideebay ku habboon yihiin in loo qabto marka waxyaabooyinka caadooyinka ah waa waxyaaba laga doodi karayo xuquuqulinsaankuna waa waxyaabaha caadooyinka ahun buu ku jiraa in laga doodana waa loo baahan yahay marka xuquuqul insaankuna sababooyin fara badan oo fiican oo in la difaaco ah bay haystaan sababahana waxaa siiyey dadyowga diimaha aaminsan sida muslimiinta kristanka sidoo kale sababaha ay ku mutaysatay xuquuqul insaanku in la difaaco waxaa siiyey filosofaradii sidoo kale siyaasiyiintuna way siiyaan dhammaantoodna waxay ina wada siinayaan sababo caqliyaysan oo fiican oo ku habboon inaynu difaacno xuquuqul insaanka xuquuqaha la siiyey xuquuqul insaankana iyo arrimaha la siiyey dhammaantood dadka inta ugu faraha badan ee dadka turjumaa ee dadka matalaa way wada aqbaleen maxamed xijaabna marka uu leeyahay xuquuqul insaanka waxaa soo saaray uun reer galbeedka uu ku khaldan yahay marka waxaad ogaataa xuquuqul insaanku inaysan reer galbeedka uun lahayn ee dadka oo dhani ay wada leeyihiin markii xuquuqul insaanku ay horumaraysay ee waraaqaha lagu qorayna waxaa la soo ururiyey dadyow dhaqamo kala duwan leh oo qolo walba turjumaysay oo wadamada muslimiinta ah dadbaa matalayey confucian lawkana dadbaa turjumayey matalayey sida china oo kale dadbaa matalayey dadka mulxidiinta ahna dadbaa matalayey sidoo kale kristankana dadbaa matalayey dhammaantoodna way ka wada qayb qaateen saasoo kale arrintan markii la dejinayey waxaa soo baxay arrin kale oo lagu doodayo oo la leeyahay waxyaabahanaynu dejinayna waxaynu u baahannahay ilaahay si uu ilaahay inoogu damaanad qaado sharafta bini-aadamka iyo qiimaha aynu siinayno kadib waxaa laga yaabaa inaad hadda ku fikirayso meesha waxaa ku jira dad
ايتيست ياه او ملحدين او الهي ديدنا لكن ارنت ساس ما هين وحي اهين كونفوشيوس تدك تشينيس كا تدك ديدي او يري الهي ما امن سنه وما بهني ان كو صدر رئيسه ميشا marka gudigi waxa isku waafaqeen xuquuqul insaanka waxa isku waafaqeena laakiin xuquuqul insaanka hadana uma qeexanayno sababteena iyo sida aynu waxayn sida aynu doonayno sida darteed qof walbaaba sida uu doonayo xuquuqul insaanka uu difaaco adoo muslim ah ay xuquuqul insaanka difaaci kartaa sida dad badan oo muslimiin oo filosofer ay sameeyaanba amma xuquuqul insaanka waxa difaaci kartaa sideedoo kale adoo eegaya kalba wixii haboon ee macna ku sameynaya uun sidoo kale adoo kristana ama hindu ah ama buudda ah ayaa difaaci kartaa xuquuqul insaanka xuquuqul insaankuna sidii casriyadii dhagaxanta lagu noolaan jiray oo kale ma aha mar walba horumar bay sameynayaan oo way horumarayaan sababta ay horumarayaana maadaama adduunkeenna uu horumarayo waxaan doonayaa inaan adduunka fahanno qof walbana in xaqiisa iyo xuquuqdiisa loo ilaaliyo dhammaan isbedelada lagu soo sameeyeyna dhammaantood wax fiican bay soo wada qabteen mar walbana lama odhanayo haddana wixii la soo sameeyey ee hore in adduunku maanta u khushuuco maaha waayo mar walba isbeddel buu ku jiraa marka waxaan doonaynaa xuquuqul insaanku inuu noqdo qofku inuu xor u ahaado waxa uu ku hadlayo hadduu sidoo kale sine sameynayo inuu xor u ahaado sidoo kale qofku inuu xor u ahaado diintiisa isla saasoo kale inaad haddana xaq u yeelato inaad diintaada bedeli karayso sidoo kale waxaa jira wadahadal loo qabtay kristanka iyo muslimiinta norway ku nool uma malaynayo inuu maxamed xijaab uu ka warhaye labada dhinacba waxay isku waafaqeen qofku inuu xaq u leeyahay inuu diintiisa bedeli karayo diintu doonana uu qaadan karayo qof walbana diinta uu qaato waa in lagu xushmeeyaa ayaa lagu heshiiyey Thank you for your attention. Thank you, Dr. Lash, for your final remarks. So I would request Mohammed Hijab to give his final remarks as well. Hadaan qodobo yar aan ka taabto hadalladii ugu dambeeyay oo Dr. Guule hadda uu jeediyay, waxa uu noo sheegay in markii la dejinayay human rights-ka ama xuquuqul insaanka markii la dejinayay in la isku daray dhaqamo fara badan oo kala duwan inay wada sameeyeen. Dabcan waan ogeyn inay sida ahayd haddana waxa arrimo dheeraada la siinayay reer galbeedka iyo intii dagaalkii labada adduunka ku guuleysatay dabcan waa taariikh qoran oo wada ognahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Chinese-ka waxauna ugu yeedhay adduunka Confucius. Anuse waxaan odhan lahaa adduunka inta weerarsani waa inta liberaalka uun ah waayo dadka Chinese-ka ahi waxay u nool yihiin qaab gebi ahaanba ka duwan sida reer galbeedka waayo waxaad arkaysaa China hadaa tagto maqaaxiyo ayda lagu cunayo oo ayda lagu iibinayo. Haddana waxaan ognahay xuquuqul insaanka la sheegaa Chinese-ka iyo Russian-ka maba qabtaba waxaan reer galbeedku ku doodayaan kuma dhaqmaanba. Dr. Kulina, maanta waxaan weydiiyey saddex su'aalood oo ahayd inuu i caddeeyo horta liberalism-ka iyo xuquuqul insaanku waxay yihiin inuu bal i caddeeyo marka hore iyo sidoo kale inuu i caddeeyo mabaadi'da ay kuwan ku fadhiyaan sida xorriyadda qowlka iyo sinaanta iyo wixii lamid inuu iyagana i caddeeyaan weydiiyey. Sidoo kale waxaan weydiiyey inuu igu waafaqo sistemka liberaalka ah inuu ogolaanayo waxyaabo fara badan oo xataa ay ku jirto ciqaabtii. Dabcan waxa aan sheegay oo dhanna dhammaantood way igu wada waafaqay. Dabcan arrintaasna waa arrin weyn labada qof wada doodayaa hadduu qofka kale uu waxa uu kala doodayo ku waafaqo way iska cad tahay. Dabcan waan ugu mahad celinayaa inuu doodayda kasoo qayb qaato caawa oo weliba igu waafaqo waxyaabihii aan kula doodayay. Waxaan kalena horta aan weliba aan idiin sheegayaa islaamku inuu mar walba uu horreysiiyo oo uu horumariyo xuquuqda bulshada inta fara badan ay leedahay oo qofka shaqsigii waxa uu doonayo waxaa laga hormariyaa bulshada inta badan waxa ay doonayso sidaasoo kale xaqa ilaahay waxaa laga hormariyaa dhammaan xuquuqaha kale. Marka islaamku qaabkaas ayuu wax u kala muhiimsiyaa oo wax u kala waaweynaysiyaa oo wax u kala sarreysiyaa. Laakiin islaamku sida human rights-ka uma shaqeeyo. Dabcan waxyaabo fara badan oo human rights-ka ku qoran oo xuquuqul insaanka uu sheegayo waxyaabo badan oo aan ku waafaqsanahay. Laakiin haddana saasoo tahay waxaanu ku diidnaa mararka qaar qaabkay wax u kala horreysiyaan ay wax u kala muhiimsiyaan. Waxyaabaan ku diidnana waxaa ka mid ah human rights-ku had iyo jeer waxa uu xoogga saaraa xuquuqda ay shaqsiyaadku ay leeyihiin maba eegaan qofkan waajibaadka saaran. Dabcan islaamkuna ma ogola qofku inuu daneysto noqdo oo naftiisa uun eego ma ogola islaamku.
سادرتيد وحا في عن هرطة مروال با دانتا اي ليهين بلشدة انتو دو اغو فراها بادين ان لغو هور ماريو وحيا باح اي ربان دادك شخصياتك اي اي كوباني طبعا ارنتنا الشيق اي اح دانتا بلشدة انتو اغو فراها بادين اي ليه دايح لغو هور ريسيو دانتك اشخاص تاكارك اي ليهين داد بانو واحا جرى لابرالا او اغو تاقيري حتى ايو هاد دانا لابرالي يسان سوكو يرين بي وحانا كمان دادك اغو تاقيري ارنتاس مايكل ساندال اوكل بوغيسي اوقري ارنتنا اغو تاقيري marka ugu dambeyntii arinta aan ku soo gabagabeynayo doodan waxa weeye aan oran lahaa inta aanu leenahay wax aanu bedelo oo wax sidoo waxa aanu ka bedelo yeena wax bedelinay aanu wax ku heshiino tabaan waxaan filay arintan sheegay inaan labadoodu isku waafaqi doono waxaan leeyahay wax aan la bedelin ee wax aanu ku heshiino waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee dhaqamadooda iyo dadka liberalka ee waxay ku dhaqmayaan ha lagu heshiyo waa quraanku waxa uu leeyahay oo quraanku waxa uu leeyahay lakum diinukum waliya diin waxaad leedihiin diintina iyo qaabka aanu noolaanaysan anaguna waxaan haysanayna diintayada iyo qaabka aanu u noolaanayno inagoo saas u kala duwan oo saa u kala mabda' duwan haddana hadeen heshiino oo aan saas ku waafaqno labadeenuba waxaan wada dhisan karaa British aanu mari kareyno so everyone a round of applause for Rajesh Gule It has been a great honor for me today to host this great debate between Muhammad Hijab and Lars Gule. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept this efforts of ours and put barakah in this and make us and give us more opportunities to arrange debates like this again. Say Ameen. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to guide all of us to the right path. Dr. Lash, Muhammad Hijab, and all of us, we all need the guidance of Allah. Say Ameen. So with that, I thank our two participants, Dr. Lash and Muhammad Hijab, and I will conclude this session by this. And for those who are watching online, and all of you as well, as I mentioned earlier, or in the beginning of the program, that we are working on a project to establish a masjid and a da'wah center here in the heart of Norway, in Oslo, in the capital of Norway. So please go into the website saveiman.com to read more about this project, saveiman.com, and you will find the link in the description of this video. And please participate with your participation as much as you can. Thank you so much.